بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سودو واد ميل بچوتان بولا لا سودو واد ان شاء الله باذن الله الكريم. سودو واد سودو واد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دمان ملك استو جوغتان يا وقتي كستو يلين تاي وولكن إبراهيم مبارك إن شاء الله سودو هذا سودو هذا ولا البرنامج كنا فضلا إنو شير قرأي ووركي يقدم بيي يو نبضي ينول anagu nabadiyo nolaba warif ugu dambeeyaan idin sheegayna insha Allah soo dhawaada walaalaya. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Soo dhawaada dhamaantii. سودو هذا دمانتين برنامج كنا نشر دراي إن شاء الله بإذن الله تعالى. أوكي عبد الفتاح بودري سلام سرق سيدو خلاء إن وحي لسيرة دقي شتان قوي كان لسيرة دقي شتان قوي كان حفلتنا الوعي سومي ونلقوس سبوتي أيوة حكوا كفتوني من قبل حدا يهدي نسيدي سيبانه أني قبل جاي بسياسة معها بقرطية ده مشيرتين بكون سابسين. مركب حوي هي قبل جاي واحد ليلة قبل نبى ده هو يجيت. واحد بدنا نصور كي أيام كهض ليا. وفتقي لس يي سلطان كي جود سد الله احترامي سد الله قبتي سد أنا قال ليلة دقمي معن أيام كه قبل هي. وين بوات أنا قلين قبل يا رأتي. غورتان سماغان عيون غولا كفولاي انو غدليغين بانيدين غرواقسين غبيغيو مرتيدو واهان دويا غوين كارينه واهيبين غاري هشو غولا دخياي وحانا هيا بوان غا صبحايو غرو مره غيغيبن لغناديو غاري بانا هاي وحنا هاي نما قرم إيسان قبيا هانتي أفر لي سوكي قيي بي قولها كيناني قيدة دي دا وحاتي فوان لغا قيونين مهما دا قون كاسي دي لي اسكسو قاري قال لي افنين هاي ستمر قدي كاسي وقعوري ننكر لنا هاتو بيو قرش اللي تاي وحانو قد قول لي ننكي دورا باقران كوبي سنة هالكي يقاد دوين قريدي محمد قوقي عانا ويني يرقي قوبا كمان صوضي قيمة ديد مركي ودنتي يقسي محمد تاريخ دا ننكرنا يو قرتي انا هاي كان عداغو سيدوي ورما يامان كسو قاري ما تشيرتين كواني من قبية دول قراد بلاني وبغرطو يقوني صلدان آدو قدويني واني من إلهي قلا دي قيس كستي تهاي انت قيلو ديري يلو دي قابانو واريغا انت سي خلقيق قون مرين ليس مقص السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما ولا الميلة شوكتان بقى فضلا أفكا ما سنشرك هيقا صوق راعيا ولا هيقا دايو وان ويقا شرايا هيقا دايو وان اوغا هي ينو انا الليف كتر ووغي قفكاسي هيقا دايو. اوكي قبل قاير وحن سوق قادني انا سومالي بسنمعين وشدد ما يحين انا أمانتا نكاني أو خير كرمتشير نكوا إساق وابوان قمديد
وان إني ساقة يعني وحن إلين تساليني أو هو تسالين بالليلة إن أنا الصومالي بس نبعين والله حري آدي دقيستا والله حري أبو أنجمدين إستاد والله حري أوديالو تغيين إن بطلان بكسو دايين مهمة دايدو أنيك كيبراهين هان موهين أمان تنو ترنا يو وحيا هاي إن أنا الصومالي بس نبعين سيدان لو وضح الله سيدان دقان كاا سيدو أحد لا إستاقو إستاقو اللي سود داي بل محبوس اللي سود داي وهرقي سيمي أبالكو ميانو هاين إنو عيتمو أبالكو ميانو هاين قفكستو صوماليو بل إنا إك الله الشرف أبوانك إلهي أكراميو ومد صوماليونا الله شرفو إن قور هدو كاك قروا وينا قور ما شرطيك دونتاي إستاقو وحا ومو تشيدي نو حيو تشيدي ان ان او يعني شرف لو سميه وديا شويمي ان شرف سيغا لو سميه ان انتو محبوس كها شرف لو سميه يعني ان انا الصومالي عقضت يو حماتو كو كل دحت ندتك شعبك اوكي انت اولا الملكة كدبو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اله هذا كيس خير كلا اديغا اود له افكاي سو دخمري امه الصوماليه او سو دخمري ولا ليال ميل ولبو جوجتان يا وقت ولبا يدين تهي وان السلام يا وولالكين ابراهيم وحنان ان كلها ليا وا وحقيقه وحن كهدليانا وا بوينتس لا تابن كرو او مانت تاغد وقضب اللهم صل على محمد سوشيال ميديا وحكومة قليسان إذاعاتها تلفزيون هذا يوتيوب فيسبوك كل يوم إنت نجد دعوتهات وسلاميهم دين ولا الصوماليات بحيقول هذين دتك واحد كنت إن سلامت نجد ويا نجد يوتيوب نكاد دعونا دتك يوتيوب كنجد أركانا وسلاميهم أنا جي ولا الهيبة أرتوا قطب إن مش لقول هذا ولا البلد حاوى شق على غنيت هرو حينو وين dowladan waxa sanad mara lix bilood wax lagu curyaamiyay nin la yiraahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dadana munaafaqo allahum Soomaali diido qarandumiso kulligood wax isticmaaleen qalbi dhagax qalbi dhagax qal manimaki qalbi dhagax dhiibay manimaki ummadi Soomaaliyeed xitaa siiradii rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waan u soo qaadan نبي محمد او خير خلق الله يا ايا نين صحابي او مسلم اسلامي او سو غوستاي او سلسله كو خدان يهين كفار قريش ديبو ديبي امه الصوماليه هلكاس انو شيغي وحان كوري مالنتا مصلحه ده نبي محمد با ديبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وكحما ونلا تاغنا لكن قول النبي مو تشبين كريني امه الصوماليه حني شيغي دادكا كوشاقايستا فيسبوك يا يوتيوب اي هالاقو داوضو اما مقعاقو هاسوان نوضو كاقاد ديگانا يا بلد حاوو بلد حاوو بلد حاوو بلد حاوو بل عاوو يبر هكو علالي يا بلد حاوو وحينا صوديگين ومد صوماليا دي حتى يمقلايستان وحي صوديگين اين مدحوينو محيو هالدواي محيو هالدواي مدحوينوهو مدحوينها التمورية دي فدرالك الصوماليا مر لبادي مر ستحابة الله كرامي الله حفده دعاء مدحوينها ودعي أنا يقول صنع قرنسا وحن دي شيئية ما إبراهيم يا عبد السلام يا بودر يا هبل الله في صوك رايبا ماها وحكا استميو كهدلا ماها هب دوليات با الله ودخدلا ومد الصوماليا آدي دقيستا إموشنال بان هاي ولا ليال هذا الخيقة دقيستا فالله نبي رمش كنو شرق رايا وحوية مدحوينه ما حد قف يرو اسكا سو حدليا ايميلا لا يسدرا تليفونا لغو ودا حدلا دربي يوا لا جوجيي لبدي دولد وي ودا حدلين غوديي اسو سارين ودا حدلكي وو دماداي اللهم صل على محمد هلكاسي مريسا ددكي سومااليد شيطان وسوسي داهر على سو شيطان وسوسي ايا هلكا سو غلاي ام خلود وان كسلاماو ايا سو غلاي اك شيطان هو منافق وحي هي دوق بلود كور مركو مرحان عايي غير خلوا لا مرحان مركو هلكا كعايي دوق بلود كور بي هيد ولها وعين كان سينا يي سينا
ما أنت روح كلية بلد حاو أقوى شيطان مربى ميدا بيسو يليا داد كالي أو لغا ساري سوشيال ميديا أو أنو بره ورقة سارني ويكو صور نقضي محمد حويل لها اللي وحا صور دمي حدو حقادي ما يارك مدى صوماليين حتى عقلي يالتان ندام دولة ديت ندام دولة ديت أيال لغو وضح الله والله بان كبدا عرته إله هيبان كبدا عرته إله خالق آهي وإله ugu adag ee dawladda ayaan anigu waqti siinayay oo aan la hadlay qoraalanay soo qoray basically future of somalia waan soo dhigaynaa qoraaladii insha allah hadaan u imikaba abdullah soo dhigin waxaan ni sheegay walaalayaa een sheekada balad xawa yaanay sheekadii saacadu ay inaga fariistay qalbi dhagax aanay noqonin balad xawa aray ugu taala madaxweynaha ku taala haduu madaxweynuhu ka hadli lahaa sheekada hadana way bedeli lahayd waxa runaan waa marreexaan oo magaalo marreexaan ba kuwa imika balad xawa la soo boodaya may ka allaan barbara billaahi calaykum qof kasta oo reer wqooyiya oo wadan iska dhigana halkaasan jawaab u marinaya ummada soomaaliyeed ee baldegaysta oo sida ah beejka walaal akhrista ha waa runtii een beejka ka akhrista qoraalka laga soo saaray ee madaxweynuhu ka soo saartay qof kasta oo reer wqooyi wadan iska dhiga sida aniga iyo abdi salaan halka intuu istaago ha yiraahdo goono goosad ku waa xaaraan ummad ama inaan gabyaha noqdo ama inaan facebook laga qof ka reer wqooyiga su'aal weydiiye su'aal billaahi calaykum kulligiin ummada soomaaliyeed soo saaran ka cabsanaya qof kasta oo reer wqooyiya oo maanta gobollada wqooyi ka soo jeeda su'aal weydiiye waxa ku tiraadaan goonu goosadkum xaaraan baa ma waa xalaal anigu waxaan taaganahay waa xaaraan waa maqaaxi yar oo reer qoys hoose oo habar awal ka sii hooseeyo sacad muuse leh ay leeyihiin isaaqa kale uga shaqeeyaan dhulbaantihii uu singali uga shaqeeyo gadabiisina uga shaqeeyo waa maqaaxidaa yar reerka sacad muuse looga shaqeeya reerkana allah xafido marka intaasaan idiin sheegayaa waa inaan go'aankayga halkaa ka cadeeyaa ummada soomaaliga arka ma aha inaan wadaniyad iska dhigo oo aan balad xaawo balad xaawo balad xaawo yaanay noqonin meel lagu tuugsi tago social mediaha allahumma salli ala maxamed waxa soo galay kii soola soola aniga iska daa oo ibraahina aniga oo ibraahina iska daa halkaa dhig cabdisalaam jitlamaan iska cid kale iska daa faarax macalin oo wadani dhalaya oo geesiya oo ninkaa halkaa jooga ayuu qabsaday wuxuuna iska dhigaa markuu qabsanayo yacni nooc min alnifaaq waa akbar munaafaq waxa weeye ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar wuxuu iska dhigayaa inuu wuxuu iska dhigayaa inuu iska dhigayo aqoonyahan dabeetana hadalka uu hufayaa wuxuu ku leeyahay faarax macalim taageeradiisii waxaan ka dhigay 150 maalintii hore dowladda soomaaliya wuxuu lahaa waxaan ka dhigay 100 isagu ma nambar buu qabtaa dowladda okay shaydaan wiswisay oo dib u soo noolaaday oo caytamaya cayda ayuu ka soo qaatay cayda wuxuu ka soo qaatay nin la yidhaahdo allahumma salli ala maxamed علي حنون علي حنون ادوغو فيرسدا كلمدا علي حراره ماها وا علي حنون باليرا علي حنون علي حنون محو سمي وحي سميستاي برنامج ليرادو كوفسيغا سياساتا كفتا سياساتا ماها وا كوفسيغا سياساتا سياساتا سو كوفسدا اوكي وليجين ميا اركتين علي حنون او هادليا اوري سومالي لان وا كسو هرجيدا وخ ليدحدانا ما جيرتو كوران مايو isagu aniga qabiilahaanbigi la soo jeedaa qoys hoosaan wadanahay warsingeli baan wadanay ma aha harti iyo daaroodii warsingeli baan wadanay waanu iskaranayna qoys ahaan wuu igaranaya isaga walaalkii xasan xarada saaxiib baan nahay waan iskaranayna okay xaawo cali muuse dhashay sicid cali muuse abtii waa cali xaraare experience cajiiba iyo khatar maaha yacni wuxuu iska dhigaa wuxuu afkii qabiilka waan ka dhowraa dadka facebookka caytama ma yihi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyana iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayrana wuxuu u bareeray inuu afkiisa ka caayo
وحي وكعينا وحي وكعينا وحا سوقاتي هبل ليس جروب وحا سوقاتي عيالكي وعبد السلام بحي كردي ده ايه هل كانت قيادوين كورن شري يعني عينو بحيي ايام كسوشيال ميديا ساور ايسا لكن محي كوكوتا لا انا كاهرين باي والله يو بالله يا هدي قبيله الله استعمال يو ما شيدان وسوسيبان هيصل لها من ومركا سغوان هيستايو ادان اسكي كدايا حسدا وور سنغلي نو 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 على حنون يو كفسغا سياسته وحو عايي مدخ دي قرنكا اوكي او مدخ قرنكا وحا ليليهي ما فايين باد او تحاي نعم وحن او اهي افيان شقاله ومي هي وحن او اهي قف شعبا او سوماليين او ادعيا لكن من دولة نما الصومالية دومينية أو قرن نما دومينية أو أن كلمة حكمة لكو شيئين ما أنتوردن أمد الصومالية دي بل فيديو دي سدبو آيقا أني قايد دي سنة فيديو دي سدبو آيقا وصير صومالي لانا أيو آيضين ايا وصير بود لانا أيو آيضين ايا اللهم صلى الله عليه انتا لبدا وصير اللي ايدي labada wasiir ee la eedeeyay aan waxaan ahay miyuu sheegaa dadka miyuu ku dhaca inuu sidayda yiraahdo anoo ibraahin la yiraahdo oo warsangeliya ayaa Soomaaliland diidan oo hay oo u yaqaana maqaaxi yar oo heer saacad musalaha looga shaqeeyo Cabdisalaam baa yiri ana ka dabale ma ku dhacay inuu yiraahdo Cabdi Wali Gaas lamid ma ku dhacayuu dadka u sheego deg dadweynahan hanuun haasa wanaadanta u hagnaa ma aha inaad adoo inta kafe yar soo qaadato soo fariisato islibaaxayso war salla ala nabi war ala yow weyn iskaraneena afkeeba kugu kalifay inaad maxaa cabdullaahi farmaajo caydo luqad kugu kaliftay maxaa ku gaarsiiyay inaad xasan ala khayra caydo weyn iska adigoo sanad joogo tiib ku dhacday ayaa Saciid Cali Muusaab tigaa hawa Cali Muusaab ku dhashay lagaala hadlay oo la yiri war inay ka BBC ka shaqaleysii training yar baa lagu sameeyay tabar yar sidii BBC markii dambe qeyr al masuulnimo ayaa fiyo yaro qaar la dhex kasay oo ila cada lagaaga eriyay waxba yabar uu ku meereysan okay sidaasan taariikhna leedkaaga u hayna sidaasan walaalaha iyo hooyada iyo abtiga uga sheekeynayna way aad ugu dhacday inaan maxaa Cabdullaahi farmaajo caydo ama aad magac bixiso oo ay toqon oo dhami kugu soo dayato waxaan idin sheegay mad Soomaaliyeed wax kasta oo dawladnimadan ka soo horjeesta ama aan waqti hayo ama aan yaanan haynin halkan walaal waxaan ka salaamayaa oo hanbaliyo uga diraya walaalkii Cabdisalaam Gentleman xalay ilaa saaka ilaa duurkii maanta uu soo galiyay annagu waqti ma haynin aadi aad baan ugu hambalyeynaya insha Allah bidnillahi alkarim ninkala la boodirina waa lagu soo galaya waxaan idin sheegayaa dadka u yaqaan dawladnimada dacaayada sheeydaan wiswisay iyo habaqleyso ay isu soo geysteen ayaan idin sheegayaa ummada Soomaaliyeed marna waxaan niyad jabina meel walba joogtaan ilaahay baan ku dhaartay sheeydaan wiswisay qabiilkiisa hoose ee uu sheegto aha iyo ma aha anu ma garanayo laakiin saacad uu sheegtaa saacadka ila soo hadlaa waxaan wariyo kaaha nagu xusin bal nimcada aynu gaarnay iyo gobnimada Soomaaliya aynu helay in qabyaaladii dhamaad iyagoo i garanayaa oo Ibraahin ay raadaan walaal ha nagu xusin magacayna ku soo sheegi marka sheeydaan wiswisay wuxuu soo kiciyay aad baan walaal beesha wargidiro nu salaamaya asxaabteyda iyo walaalahay oo qaali ah baa ku jira dad aan aad u jecelay baa ku jira hooyooyin aan aad u jecelahay baa wallahi ku jira oo calan sida ta kamid tahay oo maalin dhaweyd la soo hadlaysay waxaan walaal idin sheegayaa markaa waxaan hoos ugu noqonayaa oo aan rabaa inaan idin sheego waxa laga faa'iideystaa sheekheer baa dhacaysa sheekada balad xaawo horta qodob baan idin sheegayaa balad xaawo heerka degaa Soomaaliye waa maraxaan
هذا مريحان وايو مريحان وا رجي لها فتوح الحبش وريرك كل عيني كينيا كل جوز تكلمان مركي هلان سومالي سكريب تاكتا لو بقن مايو دولد نونا ولال ندام يا إيميلو يا قرال يا تليفون وهو كيات يا مدحوين وكود هادلي أي كود لان دولد ما ها إبراهيم وهادو إيموشنال نقضو مركي فيسبوك دي سو قليا ما ها ندام دولد بالقود هادلا خل خليان ليدو كو قلينين أرينتا بلد حاو ميل بالا ساري ميل سيدا الله ساري حوي توتي دربيغا أين ولا هادلانا تبا ترى دادك ريب الحاونا وي اوغيهين دادك اودا شايا قربها كنورينا وي اوغيهين يان وحبا نين والبا او منافقا ايو كادب ايو بينالي سوشيال ميديا سوغي تري وحوكا بلابي بلد حاو بلد حاو بلد حاو وارمركا نبربركا الليني والاقاتي هرقيسا والاقاتي بوساسا والاقاتي برعو والاقاتي مياد كادش يان ندل كسوق له يوم ما كهذا الشيء ما هو مدين الصوماليين إذا مش شيء جيش رفت له دورة إسا لكن محن شيء جي ضعفوا كيانتي السوشيال ميديا واحد قال لنا يوم واحد الله بعدين مركز دتك كلهي محي دولة واحد للعرض دولة ما هقف وحلا سبودا أنا قوي بره هنا ما هاد دولة ندعم دولة بقوة هذا الشعب تليفوننا يسوق دران مدح وين يلبا وهذا هلا تأمينه كل جينا ولا سياسة مثل لبعض وح خل خلي يدكوا جلنا يو الصحراء خلط كع هقاضنينا بالله عليكم هقاضنينا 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 ما دا ما صورة أي رمشيها قا هبلا يريروي إسحاقستا إسلام تي آمين الدول مركي قارن خلوه روني أي فرحية كوا يريو مدان دامين أو وحن خوري أبو كرم هذي اللي رأيوا نفير سلايو وحلايس قبطي مر بقف سوقها أو يساقو ممنافق با ميوس كدر يا مركزوا أفريقيا كبيرة سال الجودية بالخور مركزات ترى ضاعين والله وحوي يين نك أبو كرم هذي اللي رأوا وحبي أبو كرم هذي وسوقها هم البوس أو يساقو وقف تمارا أو آمن الدولة حنوسان يسوق قارن الله ورنايو والله هنا بينك شيئين يوتيوب دي بيكون نقطة و ماي ماينر فوق و نلل كلا غلاو على حراره اي ور سنجل اي اني الى قبيل كاهي و على حنون كو برنامج كي سرا حليا ميل ول بغارسيه كفسغا سياساتا كفتن سياساتا ما هو كفسغا سياساتا كوماندو انو حلال اسك ديغو او ويادو انو على حراره و حرام بدله و السومالي لان و حرام لان لان وحاران كما دعو وحي كله وسير يربو يحكشيه يا هبل بو يحكشيه يا تليفون خود رأي وحر رأي ميان خوكو صود رأي برأي مش كبالي تنبو مسي حوغا وادي صود رأي سا داد كان كو شاقايستا اي هل كا بالنوع كوارهن وا على حنون داد كو حي كله واني وينو اكسبيريانا وان اكسبيريان كو حيكو تشوغا اكسبيريان كما هي وحيو لي سلطان ديري الهو خير نسي صومالي اهدو فهمه سلطان ديري وحيو لي ها وكفسك سياسة ورال مغا عاقات أمت صوماليه كفسك سياسة هنا شير غرينينا هنا سودوينا سلطان ديري وحوري ان وح اضيال واوين سوينا يربو هدائر اضيال واوين بايدان واربو حقون كدونا وحقون ك ما يوحلوني وروايال كدونا سلوايال كدوني وحقون كدونا مهمة ماها لباتن سندودة مرياها افكي قبيل وان كدورا افكي عيوان كدورا هذانا عيدا تيوغو حميد بكتيرا أولو الأمريكا محمد عبد الله محمد فرماتو أو مدحوينا أو داعادا أو الصومالي أو دمي أكتاهي إنو داعادي هاي أيو عي وصادقا عيدي وحكا فايدة يستي المها بغلايسو كردي هو بحيان تلان انتو دمي كفايدة يستي دبا ترى ودانيقا أو إساقاك عيار ديقا أيو مقيرو وحنا دولة الصومال دولة الصومال ما أنا يدين كل اللي هي دولة الصومال اللي ما هو مقاحية أو قيس إسحاق كسي ميدا أو كسي تبا أو هبار أول كسي تبا صعد نوصل لها مقاحية هستان إسحاق خلنا نقول قش قيان
dadka uga shaqeeyeen dhulbaanta kamida oo singali ba kamida gidabis ba kamida waa shaqaalaha maqaaxida een muxuu laha faan buu ka dhiganayay kii loodan jiray wasiirka booyadaha dabeetana wuxuu yaani dhulbaanta iyo inaad magac ku hesho markaas suuri anigu shirkaal ciidamada yarahay islaan baa la dagaalamay waa kuwa ay harfadhiya iyagu maanta waxay ku dhahdaan waa mujaahid mujaahidnimadu waa liis la ruugo hargeysu ka dhex lahaa that's okay ma hargeysinimo laakiin waa nothing marka waxaan idiin sheegayaa meel kasta oo aad joogtaan ummadda soomaaliyeed ay waxa fahantaan walaal dowladi waxay u shaqaysaa si aan dadka shicibka u shaqayn social media ay noo furmay ilaahay baa inoo fasaxay laakiin maaha inaynu qoraal yaroo qof soo dhigay qofku khalkhalo qayliyo allahuma sal yadaahdo waa dowladdii way dumaysaa maxaa loo hadli waayey madaxweynuhu muxuu hadli waayey xalana maxaa looga hadli waayey dowladda imisa dhibaataa ku furan adiga se soomaaliga ahee waddaniga iska dhigayaa ma ku darsan kartaa dhismaha dowladda iyo taageerideeda saacado inaad u bixiso maalmaha maalintaada kuma darsanaysi laakiin qoraal facebooka waad ku darsan kartaa walaal cabsan sidii maanku salaam qoraal facebooka waad ku darsan kartaa marka waxaan idiin sheegayaa kulligiin daacad mawootiin haddana waxa doonaysaan automatically inuu idiin shaqeeyo maxaa cabdilaahi farmaajiya khayre oo waa laba qof iyo wasiiradooda laysu geeyey waa shaqsiyaad maxay qaban karaan odayga jawaari leedaan ka warramaya isagana oday jawaari wuu jabiyey sharcigii 20 xildhibaan baa raacsanaa way ka soo kala noqdeen wuxuu u diray qoraallo safaaradda waa xalana uune safaaradda ingiriiska UK USA United Arab Emirates oyna ogeyn ayuu qoraal u diray halay badbaadiyey buu kursigeega waa laygu haystaa ma soomaaliyey ma xildhibaanada ayuu gudoomiye u ahaa mase United Arab Emirates u ahaa gudoomiye taa su-aashaasi idinkaydu ku maqantay jawaari waa la haystaa waa la haystaa dulli weeye jawaari waqtigiisina wuu dhammaaday allahuma salli calaa maxamed 80 jir balwad leh oo balwaddiisa loo xidhayo baarlamaanka weligaa caawa ka hor idimaan sheegina caawa nii sheegaya 80 jir aan xishoonin tumasho ku jira baarlamaanka loo xidhayo lagu leeyahay gudoomiyihiibaa baashaalayay xalay laakiin imikau xidhan yahay waa isaga marka jawaari halkaasay maraysaa jawaari sheekadiisu halkaasay maraysaa haddii wax lagu heshiiyo oo allahuma salli calaa maxamed xishood maaha walaal lubna umar xishood maaha laakiin waa waxaan hubo ayuu maan ka hadlaa wax kale kuma hadlo adigu xishood aniga waxba ay soo qorin haddaad u baahantayna dee telefoon waad leedahay ka soo gal life oo ka hadal anigu wixii ilaahay igu ogyahay ee qalbigayga ku jira ayuu maan ummaddan soomaaliyeed kula hadlayaa marka waxaan idiin sheegayaa walaal dhammaan meelaa joogtaanba waxaan idiin sheegayaa arrinta balad xaawo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idinku celinayaa labada madaxweyne way wada hadleen waxayna ku wada hadleen in derbiga dhisitaankiisii la joojiyo waa qodob guddiyana loo saaro dabeedna waa hawshi baa lagu jiraa marka intaasaynu ka warsugaynaa laakiin arrinta balad xaawo social mediaha waxaa laga dhigtay shaqo waxaana kow ka dhigtay nin aan u bixiyey cali xanuun waa cali xaraar ninka u taqaanaan cali xanuun baa la yidhahda barnaamijkiisu kaftanka siyaasadda maaha waa kufsiga siyaasadda wuu kufsaday siyaasaddii okay wuxuu isku dayey in uu wallaahi baan ku dhaartay ilaahay baan ku dhaartay haddii lays yidhaahdo soomaaliyay qabyaalada ka sharbtaan haddii la yidhaahdo 90 jeer farmaajiya khayre cali xaraar iga xiga oo xitaa igaranaya oo
خير كهيك قرنيو أنا جالس سنيني قرنيا لكن نو وعلى حنون وعلى حنون داهر على سو محن كوه يستي داهر على سو محن كوه يستي مدحوينها وصاع عيو سعيال صنعه وصاع عيو ما كان هدا دا يوم حين أقول إنسان قبيلة بين أقول إنسان نو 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 ومت الصوماليات وحنو يفتي من يا كفسك السياسة وح معنا كبعضه وح معنا كبعضه مثل بعد دولتي نوح وقتها دولتي نماها بطلاني الصومال لأن مثل شو شو جابي أنا كلي أي فيصل على رأس الله يسونيا وأنا قارن ما شفتين خلاك لو رفتو ده ترى من قرش ولا يدري شو جابي مرسونيا أنا كنا وأنا قارن إيش أقارن لو رفتو وردولدوه نوع عام وهذا حضلان دولدوه نظام إيميله حفيسيه مدحوينيال تليفونه مثل بعد ليدين لسعود سين مايو وما تصوب عليه دكت واحد وتاجر محن لسعود سين واي ويدوكم عاتين شعب صوماليات بس سوشيال ميديا هاي النوالي واحد لص عرا يصور بحينته مركه وناج قالك هلا هراء أما إحمان نقطه أياد أجانيسا مركه سد أجانيسا هدي الله يدمو مركه إن سوشيال ميديا هنا دت عفاء وآدو ليتا أيها خصوصا بتهي دوتنا أرنتي دولة دبرجي لقو عمبارين شري قلب دجاح قلب دجاح مال ديبي هدواني ما قلب دجاح بدنا كلاهين أو أن تعلي أو أن لا أو أن رفت علي أو أنا جو إلهي أنك أو أنا رفت سري أو إلهي بيجوب أو أنا لف مدحده يشجب كود هو إلى صعدان إن أنا جو قلب دجاح أو أنا لف كلاهين أو أن عبد الكريم شيخ موسى كان حي أو أن هذلي أو أن عطيستي كوا محباهين بسوق لي وحي كليهن بلد حاو بلد حاو بلد حاو بلد ورهاده مركانو بربرو لقاتي كهليني مركانو بوساس كهليني مركانو هرجيس كهليني يا رمضان ميات كهرش وامايا ده مركا يان ومدة بلد حاو لقوني يتشبيني بلد حاو إلى هين أم قن أمضى الصوماليين مدحلي دنو أم قن طي سي شرف له أو كابن بني كشيدية أمضى الصوماليين وح والبا أو قراء لنا ورالك عبد سلامات هالك عين صارجي قراء الكي وجود بيجي في الصومالي لقى صو صارو عبد سلامات كتير ما بيج كذي صارجي وحن كلو يدي شيء إن تغيير الدولة دو العقبة لقصي كوا العقبة قاطع إيه كتاجري إيه يوتيوبر ده إيه ده كبعد ويديست إيه فنانين تأي كبقته إيه كوا كوا العقبة وش هيجا أنا جو حنا هاي أمت نوقف أو إلهي ندرتاي أو نلشود عادي جا أكونال أو أنا وحبك لك علي أو بريس كاير هذا عمان الحمد لله رب العالمين لي ساعات هذا أمت الصومالية الله الله أنا كوكاسون اللهم سب وحنا وحبك ما تدينه حتى ما رح تيده نلا هذا الشو أو نحل بعلا هذا الله أو يصير له هذا الله أو نحوكين له هذا الله صح وحن كلوا اللي يدي شيء يا أو نحل كان عاور هالي جلين أنا هل كان كفاية دي سنة يا أنا مرينا يا نكلا جراهدو إن فهد ياسين واسمه جودة من تحتوي ده إن قف بني آدمي مركو خلدمه بشر بعنا حيوانا ترتو أنا إبراهيم وأنكو خلدمي إن إسقى إيه قبيل كيس إيه شخصية دي سو وأنا في الجادة أقوم بدن أمان لهين مكا ورهالي جلين أجسمها وايو إسقى مخيلة مصاهرة إمو أورن حادي وقبصتي لكن قفكو مركو وحقرتو أنا إسكرتي أنا رهالي جلين سبحنا يا مركا مركا إن اللهم صل على محمد إن تار هالي قلين تنا ولا رحنو بحنا يا إسكرشان إسكرتاي وايو قفكو ما ها إنو إساد كايو أو بلاي إسكردقو فهد ياسين أجا اسمها قدودة ما تحتويده وي هوشي سواتا بسم الله الرحمن الرحيم دمان بشتا صوماليا جبريه ناديات بانكو سلامي أول عادي كيب تدوينا سوماليا ده برضه عندك دعوة نية يكو هنا دعوة تونا با كلية برنامج شغالها وانكاد جيسني وان كل سعودي آديات بان مر لبعضين سلامية كلية طبعا واحد شان الله أرتاح لكم وانكاد حكرينا هل كذا كسيد إن شاء الله تعالى
walaal ma waxaan waqti waqtiyada ka mid ah oo muddo hore ah waa la hayaa YouTube-yada ku jirtaa, yani waxa laga hayo waa inaad sheegtaa oo qirtaa nin agaasimo guud madaxtooyada ka oo dowladda u shaqeeya oo aanan aqoon lahayn ayaa si lay siyaasadeeyey maskaxdiinu anaa wax ka sheegay isagii qabiilkiisaba waan ka raali gelinayaa. Waa qabiil Soomaaliyeed oo Raawo Xasan la yidhaahdo iyo shaqsiyadiisaba waan ka raali gelinayaa. Ka socod kale kale ciise kulli bini'aadamka kulli bini'aadamku dhan waa khadaayin oo qofka waxa ugu qaalisanna markuu khalad day galo ama cid ku gafo kaba soo noqdo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan khalad ka tirsanayn oo dhan wixii khalad naga tirsanaya waxaan leynaa cafiye saamaxanaguna cidnaba waxaan ma dabaysno. Intaana waxaan la dagaalanaa waxa weeyaan kuwa bulshada Soomaaliyeed khaladaadkooda dabcan ayuu imika dhawaajinaya walaalayaal dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed marwo iyo mudanayaal rag iyo dumarba barnaamijkana noo faafiya waa cabdisalaan jentelmaan iyo Ibraahim Mubaarak aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan la dagaalnaa walaal waxa weeyaan waa kuwa burismariska nimanka la yidhaahdo burismariska waxa la yidhaahdee maalinba dhinac suuikiisiya ee social media horta waa meelaha imika bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagaga wado dabcan waana dhacdaayo da idaacadaha waa la socotaan oo hadalku waa seefo oo kale kiisa wanaagsanina waxbuu toosiyaa kiisa sharku ku dhex jiraana waxbuu burburiyaa oo dabcan waa ninkii abwaanka wakiil ahaa hadal wuxuu saawl magliga xawda kaa jira afku wuxuu luxoog yahay magliga xawda kaa jira oo dabcan dee afku waa luxoog. Waxaan dul istaagayaa arrintan horta barada xaawo aad iyo aad baan uga xunahay bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodna way ka wada xunyihin waa arrintan barada xaawe laakiin se arrintii barada xaawo waa la siyaasadeeyey oo waxa laga dhigayaa ku xumee xukuumadda arrinkanna ma aha wax la bilowday waxa la yidhaahdo xukuumadda nabad iyo nolol iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan khayr ka hor intii soomaaliya lagu soo duulayay oo dhanba maalinba waana lagu soo faadhumaysanayay laakiin se xilliyadan arrimaha kamana madhna dabadhilib soomaaliyeed oo iyo kuwa dowladiidka iyo kuwa nabadda iyo horumarka diidan madaxweynuhu ka hadlay laakiin iyagu sidee u dhigayaan waxay doonayaan madaxweynaha kuma khasbi karaan inuu halkaa intuu soo istaago sida ciyaalka oo kale u hadladay oo waa waxyaabaha hal diidaysaa geed ay ku xoogato mooyo jawaasiis oo dhan ma aha xitaa naxariis ay u galayaan meesha la yidhaahdo balad xaawo ma aha waa keliya uun madaxweynahan iyo xukuumaddan ku xumeeya waa inta waayo daahir shaydaawisi siba arkaysaan oo ka hadlayaba ma daahir shaydaawisi waa balad xaawo jecel miyaan meynu ka iibsan karaynaa ma isagaa ummad soomaaliyeed jecel ma isagaa muqdisho jecel isagaa cidnaba jecel waxba ma jeclaba isagu waa jawaasiistaasu ka midii madaxweynuhu 2018-kii markii uu booqday madaxweynaheena madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo markii uu booqday dalka la yidhaahdo Kenya ee uu la kulmay madaxweynaha Kenya oo hore Kenyatta ninka lagu magacaabo way ka wada hadleen arrinkaa way isla soo hadal qaadeen bishan aynu ku jirnay iminka 2023-kiidina ee 2018-ka way ka wada hadleen af diblomaasi baa lagu wada hadlay waxa la isla meel dhigay oo halkaa qoraalkeedii aan ku hayna in arrinkaa barada xaawo la joojiyo waa gidaarkeen oo aan gidaarkan loo baahnayn iminka in la dhiso madaxweynaha waa caqabad baa lagu wada waa la caqabadaynaya ka qaraxa wadaa waa mid dowladdu xumaynaya ka gidaarka maanta ku soo beegaya isaga ku dhiis waxaan ogi taasu waa taa soomaaliya markaa dee lama odhanayo khasab iyo ma noqonayso waxyaabaha afafka diblomatic language wax la yidhahdo baa jira oo dadkan de way ogyihiin kuwan cali xanuun ka mid yahay iyo soolahan iyo waxna way la socdaan dee nin meelu caddahay meeli ka midoobay soomaali taada qolyaha noocaasa horta iyagu waa filinkooda waan qoran qolyo kale waxa jiro la yidhaahdo beerka jecle xaydha jecle dhankanna maaha dhinacaana maaha dabeetana bulshadaas waa kuwa aragta uno bulshada annaga war ninka mabaadi waa qofku waa inuu mabda istaaga halkaa ibaahinka leeya anagu somalilantan iyo waxaan magacanna magac gumaysto aha maantana xaafad yaroo isaaqaba haysata mase weliba isaaqiina way kasii tagtay hal reer oo maanta halkan aan ku hayay oo wada muxaafid nooga maqaaxiyadu ugu shidan tahay oo isla annagaa waxba annaga qofna muma joojina oo sacad muuse la yidhahda oo shalayto kuwii ahaa markuu wax masiilaanya joogay ninka la yidhaahdo suldaankan iska dhigaya suldaanka muuse biixi ee lahaa jeegaan been la yidhaahdayo inaan kaabar jaro abti baan u ahay baan u noqonayaa macaynaa reerkayga magaciisa ku hadlayay ee lahaa inaan keenanta reer daahir dhasho ilan iyagaba hadalladu way duubayn annaga markaanu soo hadal qaadayna reeraha maxaa noola qabsada annagu ma maxaanu kaga duwan wuxuu yidhi madanahadeedaa darayinka ka weyne ma hadalkooda keega ka dheeraya sokiyaa intuu halkaa burcay istaagay lahaa
habar shirar iyo saacad musaadin la sheegan bay isku nahay inaan keenanta reer daahir dhashay abtibaan u ahay wasduu abtu ugu noqday inaan keenanta reer daahir dhashay ninka habar uu is habar uu is inaan reer daahir dhashay isna waa nin awwala kana waa nin garxadsa anuu ilaa habar shirar waxa halku abtiga markaa ugu noqdo waa qadiyadan deen la khaldayo kuiba maanta intay meelaha soo fadhistaan bay korrayaan wala jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan maanta muuse bixiimi waxay kuleyan waxa weeyaan waa guul iyo gobonimo saldhigga berbera laga bixinayo waa horumar markuu siilaaya joogayna hadalkoodiiyo duban waan soo dhigaya ama hadhowbaa mar baan soo dhigi doonaa wadhega weyne waa kaa sudaan xasan la yidhaahdo waa mid haa tufaysan jiray oo la yidhaahdo in hebel yuusuf cabdi gaboobe iyo saacad muuse odhanba iyo habar oodha hadalka uga badhbadhan maantana habar oo loo wada maxaafa marka meeshan qadiyadu wax lahaa ma jirto maalin bee qabi habar shadaaba xoogaa yar xusuunaysayba marka haddaanu saarnahay suldaan yar baan marba samaysanaa meel yar baanu meel markaa somalilanta cali xaraaraan waxa weyn nooga dhigay intuu meel yar soo fadhiistay b b c baad soo rafacday nin weynoo ee jabaad intaad ku mashquulaysa ra-iisul wasaare xasan cali khayr adar adigu wax qabso ha ku wareegin afar goormaad sudigii lahaa b b c waxbaan ka shaqaynayo b b c baan joogi jiray oo ha noogu soo galay social media oo ummaddaa tashuushka ha ku furi soomaaliya oo dhallinyarada qalbiga ha ka xumayn oo dadkanan qabyaalada kala dagaalamayn aayadda ka dhigtay qabiil ka daa qabiilka iyo xanuunka adigaa cali xanuune oo soolow meelaha la fadhiiso hablahaagii ku ekow oo arrimaha siyaasadda ka hadli arrimaha entertainment gal annagaa nabad iyo nolol u taagan nabad iyo nolol danteeda ku jirta danta ummaddoo dhan bay ku jirta xukuumaddeedana waanu difaacaynaa xukuumad la ridaana soomaaliya waa taa halkaana gaadhsiisay ee qabiilka naga dhigtay ee aad wada qaxoontiga noqotay adigunaad ingiriis ka soo hadlaysid kaa kalena oo maraykan soo hadlay isweydii why why you become refugee maxaa refugeegan u soo baha xukuumaddii la riday soomaa soo dalkii baabaay maaha maxaa qabiilka loogu weynaaday marka adeer waxaanaan la dagaalamayna haddaad maanta adigu soo fogd naga baxsan maysa adigaa naga baxsanayn waxaan naga baxsanayn ama baarlamaan ha ku jiraan ama meeshay dowlad ha joogaan keliya waxa naga baxsanaya ninka mabaadi saxa xukuumadda kuma olaha waxa ahaa la saxo laakiin nin cayla soo fadhiistay nin dowladnimo ka soo horistaagan nagama baxsado taas waa taa waxaan usoo daadegayaa jawaari odaygii jawaari la odhan jiray nin baa waxa laga hayaa xamed xaaji ibraahim cigaal allah u naxariistay wuxuu odhan jiray duca qabe xilku waa meerto jawaari horta kursigii wuxuu ka dhigtayba mee isagu leeyahay oo business wadda waa dhibaatada iyo soomaalinimadan waxay nagu dhacdee oo isagu leeyahayba qoraaladiisi waanu hayna xaleeto waa ninkii ka hadlayay idinku lahaa ninkii jawaari la odhan jiray labaatankii xildhibaane ugu dambeeyey ee la socday ee u dagaalamayay ee qaar xitaa noqdeen wasiirada ahaayeen waxayna war kuma difaaci karan waa arrinta ninka badanna deni u adeer arrinkani ma aha arrin dabcan anagunaan hor istaagi karano war nio bannaanka iskeen iyagii baa fahmiba kari waayeba maanta wuxuu wada wadaba wuxuu yidhi wuxuu qortay oo maqaal halkan uu ku socodsiiyey kati ninka la yidhahdee mala international community wax noocaasa dee bulshada maxaa la yidhahdaa waxaan international communityga af soomaaligiida kuwan dee beesha caalamkii wax isku sheega ayuu wardad ku socodsiiyeyhorta odaygii jiq bay ku noqotay arrinkiina isagiibay ku istaagay dabadna wuxuu yidhi wuxuu wax u qortay u k embassy waa safaaradda ingiriiska sidoo kale swedish embassy u a embassy waa arab united arab imaaraatskii isbahayniyba ee ma iyagaa meesha keenay ma iyagaa markii hore doortay iyo wuxuu kale u qortay waan hayaa qoraalkiisii isagoo leh kursigaygiibaa lagu soo qaaday sbiikarkii baarlamaanka waxa lagu soo qaaday weerar baa laygu haya oo yaa weerar kugu haya kuwii ku doortay unbaa maantana kule dee mooshinka haddii lau garan waayo kursiga bannee halkaa waxa ka caddaatay inuu jaajuus weyn yahay oo u shaqaynaya cadowga annaguna nabadii nolol baanu taageersanay qolyaha waxay ku soo celiyaan ibraahim iyo bulshada halkaa naga daawanayso madaxda qaranka ha kala taageerina war waanu kala taageerinaa ka khaldan waanu arkaynaa madaxda qaranka anagu dee nabadii nolol iyo xukuumadda fulintaanu taageerayna sharci dejintu hadday khalad keento keligii weeyeen dhowr iyo toban baa kusoo hadhay danleyba xitaa qayb ka hadha kuwii la odhan jiray damuljiid baa qayb ka baydheen waa isaga iyo koox yaroo cumar cabdirashid cali sharmaakiye jawaasiis oo u shaqaysa imaaraadka ay maanta codsiga imaaraad baa codsi loo diranaya waa shamon him ha xishoodoodigu qoraalkiisiina waanu hayna xalayto waa kii wararka iskhilaafsan koob iyo soddonka bisha waa tii la balamayey dabcan ee uu guddoomiyey ku-xigeenka baarlamaanka ninka lahada muuday u muddeeyey waqtiga mooshinku qabsoomayo
cod kale uu ka soo daba saaray isagoo qoris maris iska dhigayo ninkan guddoomiye astaxaad ee hebel cabdiweli muxuu ahaa dabcan ibraahim magaciisa halkaa igu soo raci mahad cabdalla cawid ayuu wuxuu yidhi ma waafaqsanaa xeerhoosaadka baarlamaanka muushinkan layga keenay iyo fadhigan ma waafaqsanaa okay tii buu ku adkaysan waaye waayo tii waxaa daadafeeyey oo markiiba diiday guddidii xeer hoosaadka ee golaha shacabka iska daay reer oo bukaansaradku halkaa iska jireen injection kun baa loo badiyaayo injection kay qaadanayaan oo xanuun baa ku yidhi qabiilo war adeer qabiil min kastoo qabiil yaa anaga ka qolaa adaga iskaga soo iska daay ah kuma ibraahimow okay marka guddi hoosaadkii waxay soo saareen oo yidhaahdeen adeer waa legal waana sharci maadaama adiga muushin lagaa keenay guddoomiye ku-xigeenka koowaad xaq buu leeyay inuu muddeeyo inuu golaha isugu yeedho in muushinka la keeno haba dhali weyd alala ku waalato tii horeba soo dhaaf isla galabta waa kanu qoranaya safaaradaha waa caddayn xaqiiqa isagaanaas qoray isagaa ku seexan seexiisi baanu haynaa guddoomiye jawaari baa ku qoran bagekeeganka eega future of somalia wuxuu qoranaya uk embassy swedish embassy norwegian embassy international ktigan un-ka wuxuu qaabilsan waxaanu leeyahy mooshinkani waxa weeyaan waa unfair unfair waxa weyaan cadaalad maahama xaq maaha fair waa xaq oo kale oo markuu isagu maalinba ra-iisul wasaare tuuriyey ee uu dalka markanuu duminayo isagu khayre duminayo malaa fair maaha xalayna waa anigi idin sheegayay safiiraduna waxay ku yidhaahdeen meelahaanu safaaradahan waxu qoranayo war tiamkani waa tiam isfahansan waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarehe iyo xukuumadde oday tiamkii horaad ka soo hadhay niyuu nimankan haarqaladayni intii muddaay jireenna wax la taaban karo tanjibala ayay qabteen kuma badbaadin karin odaygaa waad arkaysaanoo camaalaq buu wada wade bulshadii soomaalida camaalaqaasoo midho bay nagu batay ama jawaari ha noqo ama kuwa social media ha noqo waa nin daal qaaday xumbe ogseelaya ciise ganiise cusmaan aad iyo aad oo maasantay waxay nagu batay walaaleed wuxuun la dhalilow iyo wuxuun la camaalaqay oo sidoo qaar ba iminka studio u samaystayba bal waa kuwaase what the hell muxuu ka hadlaa cali xaraare iminka maanta ninka laa cali xanuun bal isagoo wax micno le ka hadlayaarka wax bulshada anfacaya oo male war qabyaaladda hala joojiyo war soomaaliya waa mid war cadowgeenu waa imaaraad war waa amxaaro war isku duubnima iyo wadasidaugaari wuxuu ka hadlaa cabdisalaanow cabdisalaanow wuxuu ka hadlaa ana ummadda ugu celinaye waanay hayaan soomaaliya o dhamina way dhegaystaa wuxuu ka hadlaa wuxuu yidhahdaa wasiirka duulista ee somalilan ayaa ceebtan yar sameeyey dabeetana nin yaasiin la yidhahdo oday weyna oo dee uu iska dullaystay ayaa u qoslaa markaasuu yidhaha wallaahi ma ceebtaas u sameeyey oo wasiirka duulista hawada haa wallahi wasiirka duulista hawada haa wasiirka allahuma salli calaa maxamed deegaanka ee puntland ayaa fadeexadda sameeyey wasiirka deegaanka bal kamarada adin ku qabto wasiirkii deegaanka wasiirkii deegaanka puntland ba isagu ma wacyigeliyo dadka dadkan aynu dawada ku wadno kuma wado wasiiradan iyo waxana wuxuu haystaa dowlado labadaasun baanay saacaddu kaga fadhiisa soco ha ku ekaado entertainmentkiisa iskaga jiro laakiinse madaxda qaranku waa astaanta qaranka ma isaga militarid ba ma ciyaalkaan waxu sheegnaa mise isagaan waxu sheegnaa madaxweynaha qaranku xasaanadiisii buu huweyey sii ummadda soomaaliyeed oo dhan buu huweyey madaxweyne labaadna ma jiro dalkuna waa dal qura hal madaxweyneaanu dalku leeyay madaxweynuhu waxa weyaan madaxweyne maxay cabdilahi farmaajo nimankan kale waa guddoomiya markaa inuu ku ciyaaro jeejee iska dhintaba dee adeer adigana waa kuu dadnimo xumo ummaddii soomaaliyeedna caqligoodaada caayaysaa nimana caayi kartid madaxweynahaygi markaad maalinba magaco shaydaan ususeed usoo dhiibtid oo isaguna waxa uu ka dhigto olole ka dhigtaba oo ha biqlayso gruub kurdidii ilmo xayawaankii kale kuwii qabyaaladdu ku yini xanuun iyo fayras oo dhan aad ugu aad u qaybisay anaguna adigaanu kadaba kuu qaybinayna waxaata waa tabtaas sheegaysa ibraahim uu sheegaya brotocol xumo oo waxa lagaaga yariyay fiyoodi waa studiogaad qaad la dhex timid intaad afar caqaarada ee rogaadkii wax noocaasa la timid soomaaliyana way guulaysanaysa dadkana xalana ku dawaqsano adeer roma was not build one day roma maalin kula laguma dhisin xalane maantana xalane noo jeediyadi maalinba meel baa noo jeedisaa berigii hore qalbidhag waxuu ahaad ilmada iyo xaaska qalbidhagax waanu ka xunahay kun qalbidhexna waa la dhiibaa somalilan baa ugu daran meelaha laga dhiibo puntland baa ugu daran ka hadli maysaan masaad lagu mashhuulinaysaan qalbidhagax ku xumeeya madaxweynaha ku xumeeya war adeer madaxweynahan dagaal ku socda waa dagaal ummadda soomaaliya o dhan ku socda
kalbidhiga markii la dhiibayna qaar badan oon ognahay baanay daacad ka ahayn wallahi onolof aan la xidhin onolofta saxda waxa la war idinkaa saxsan midnimadiina iyo soomaalinimadiina halaa ka wata maantana maxay ku raad gadanayaan kaara kasta aduu soo istaago mid kastoo meel ku baakin garanayba intuu soo baxay ayaaba waxay olole ka dhigteenba waxa la yidhaahdo belad xaawo belad xaawo waan ku xunay dadka jooga waa dad wadaniino idinkayna ka fiican oo geesiino wadaniin dhaba weeyeen madaxweynuhuna uu ka hawlgalay mana madaxweynuhu ma halmaansana afafka lagu wada hadlayo diblomaasiga afka daer shidan soo kale madaxweynuhuwaliba cabdisalaam loogu daro waliba hadduu ka hadla madaxweynuhu haddana maxay u bedeli lahaayeen waa mareexaan oo mareexaan buu hadlay su-aal kale aan weydiinaya bal uhuru kenyatta oo ka hadlaya may arkan maxaa madaxweynihii inuu nagu soo jeediyey kaasuba waa kenyaane uhuru kenyattan president of kenya oo ka hadlaya miya aragtan kenyuna dee af bay ku wada hadlaan qoraallaa lagu wada hadlaa isgaadhsiintaa lagu wada hadla habeen horeaan idiin sheegay annaga dee kolley inta dadka wanaagsan wayna rumaystaan ee caadiga ee saxda ee qabiilka ka nadiifta ee qalbiyadoodu caadiga yihiin ee cibaadaystay iimaan kale laakiin kuwa nacaybka ee naxliga iyo xumaanta ee soomaalinimadoodii iyo sinjigoodii ka cararaya ee meel ay ku socdaan aad garanayn een xabashina noqon waayey dawacadii talaabadeedina ka tagtay tii nebigana gaadhi weeyey xabashin ma noqonayaan carab ma noqonayaan soomaalinimadoodina way diideen war sharaftaada iyo gobonnimadaadu waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo soomaalinimo ayay ku jirtaa qabiilkan yare aad seedsid kuma jirto qabiilka ahow qabiiladu isu tegay iyo wada jir iyo ayay gobonnimadiina ku jirtaa taasu waa ta xaranaa timi xarana ma farnaajaa wateya hayrag xukuumadii ka horreeyey bay way joogeen tan laftigeedana waa loo soo jeesanaya waqti baanay leeda xaranan lama sii joogayo xaranan xero ciidan sidii ciidamadii hore looga rariyay amisom oo kale ay waxaan joogaba looga rari doonaa ha sugi waayina samir yeeshoo dulqaad yeesha dee sidoo kale amisom tan laftigeeda inaga bixi doonta laakiinse waa gormo dee waa markayna noguna garanay danteen ee ka muqdisho waxa ugu daranba oo aan aad iyo aad ula yaaba bal ilahay baan ku dhaarshay mid ilan kolleyba horta muqdisho waa magaaladiina dadka soomaaliyeedna waa dadkiina mid aabihii dhimanayo adeerkii dhimanayo annagaba dadkaygu weyen waanu ka naxayna annaga dhulkaygu waaba la haystaa maxaaraaba lagu wareejiyay burcaya hargeysay meelaan fanimaba oo muqdisho ka soo jeeda halkana xitaa qaaligala soo hadlayn oo dowladnimada diidan marka ma naftiisiibuu diidan yahay ma dadkaaga inay dhibaato ku dhacdo maalin kastabaa la qarxiyo ilan dowladnimadu nabad bay dadka u horseedaa caafimaad bay u horseedaa shaqay u horseedaa kun wax bay u horseedaa noloshaadii bay diidan tahayba adigoo isaga kula dhaqna qabiil baa kugu weyn xasan cali khayra qabiil baad ku nacaysaa wax aan qabiil ahayn oo kale uu ku nacayo qofkaas kuu sheegi maayo sidoo kale madaxweynaha qabiil baa lagu yeerinaya soomaaliya qabiil intaa ku mashquulsantihin ayaad wada gumoobaysaan qarannimo dunidana aad ka haraysaan waynu kaba hadnayba dunida maanta 700 sannadood baynu ka dambaynaa mucaadaladka mudaris garanahay laakiinse haddaynu isu samirno dhowr sannadoodni nin brofesora baa wuxuu dhi renu oo wuxuu ahaabaan malaa ingiriis wuxuu ihi dhowr dalbaa soomaaliya la dagaalamaya waxaa la dagaalamaya dalka lahada kenya waa kuwa dariska ethiopia warun jabuut saddexdaa dalbu kuleya markii soomaaliya burburtay ayay wax noqdeen haddii soomaaliya la daayo sanad qura ay daayeen way dhaafayaan buu yidhi waa nin brofesoro meel ka gudbadinaya warun oo waynaga faa'idaysta marka ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay nimayahow qofka horta xanuunsanaya dee isaga u taala oo laga furfuri maayo laakiinse intaynu wanaagsan baa ka badane dhagahooda iyaynaan jaanisin qolyahana anagu intaasaanu halkaa mar kastaba u taagannaha inaan ka buufino soo dhawo ibraahim aad iyo aad iyo aad ba walaal u mahadsantay in si guul iyo sharaf iyo gobonnimo leh u dadka soomaaliyeed ku fahmaan oo af soomaali balaaqad leh aad kula hadashay laakiin ummadda soomaaliyeed mid baan u sheegayaa waxaan u sheegayaa dadka khaasatan maraykan ku nool ee minnesota iyo minneapolis ku nool ayaa halkan fariin u farayaa ninka la yidhaahdo cali xaraare haddaa aragtaan magiciisa ugu yeedha cali xanuun baa la yidhaha fadlan min fadlakum haddaad barnaamijkiisa aragtaanna waxa usoo qortaan kufsiga siyaasadda labadaa magacaa waa inaad fulisaan kufsiga siyaasadda iyo cali xanuun waayo aniga oo ibraahina waxba ima odhan cabdisalaam jentlemaanna waxba ima odhan weligeenna aniga ima xumaynin laakiin madaxweynahaygii qaranka iyo madaxdaydiibuu caayay caydiisiina waxa qaatay 9,000 daahir cala soba afkiisii ku hadlayey habaqlaysa gruub baa ku hadlayey kulligood way ku hadlayeen shaydaan usuusay marka
جسديسه ابال خبو ان هلا ولا يلاو ورع على حنونه وبالورن ايو اللهم صل على محمد ان كفسك سياسه النقده وان حتى الليستي حتى الصومالي وحكلاو قبان ويدين هديه وقعد يقع مقعا مركا عرقتان مركا الليف وعرقتان ويدنكا انت صار عرقت يدين لاي تكلاو مد الصومالي دي حمشيقيا ولا الله يال مركزتا مركزتا او اي حالة دي تماعدو ومد الصومالي دي وحن دي كعد سنة ياب اون عبد سلان دي كعد سنة مركزتا او اي حالة دي تماعدو حن نحينا سوشيال ميديا هبونبونين تود يو بالإميكا نمال لدقيسن ترين وان شير او فيو هلي ترين وان لبداون ترين ايا انتو يدين سو قلورنا يا حالة دقارين تا بلد حاو دقاتنا لما كنو قفا دقيسن يدوتنا بلد حاو موحي نقطي وح دولة دينا لقو دميو مايا تاسي مرد عايسو دولة دو لغات دو يكو هذا الشا وهو ركينيا تو سو فريستي لما عرق عبد السلام بايم كنين شاقه مدحوين محا عبد الله فرمات شنا مو هادلين لكن وضا هادل تليفون إيميلو حسابات قديو أيا الله يسو سارك مكا كو بيا عبا أو كو نستا أو كو سيحدا هل كان كلمة كلام أيان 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 أمرني أمد الصوماليين أو حن لا يجي دادكا هير وغويقا مرلا بعد يمرس دحاب نتكعلنية إيه الصومالي نما الصومالي نما كهدلا سؤال ويدية أو كلية من نماذا سلاب أو عرقتا قويتان كالصومالي لان قفكا سيهدو أنو إبراهينا أنو إبراهينا أو إذن هرفر ليا أو ويتشيكي عرقتان أو ميلان صومالي ayaale waa haaraan waxa maaha waa maqaxiir reerba haysta reer kale oo shaqeeyaan oo farabadan simbali waa inta waa qiranaya ninku haduu qirto ha hadaanu qiranin inaga tuura magacu doonaha sheegto abwaanku doonaha sheegto caanku doonaha noqdo ninka reer uqooyiga ku kale weydiiyo su'aasha ka saabta santaan wana waxaan ku sii daray oo anaga bulshada Soomaaliyeed ka taxadira hadba xaaladda markaa taaganay dhacdooyinka dad baa jira uga faa'iideysta si chaaniska ka faa'iideysta kuwa ka taxadira insha Allah ta'ala arrinka barada xawana guul bay ku dhamaanaysaa gidaarkina waa la joojiyay ninka wadagaare ama birtu insha Allah ta'ala ee jawaar isaga laftigiisa ba qas khalaaba inta faandaa kan laga badbada ma ninka wadagaara sidii xeer labaad u rajaynayna in Allah raxmaanka uu inagu dhaafiyo tan xaaladana iyadana maalmahan lagu soo beegay oo social media ku jirta xalana iyadana wala dhex gali doona insha Allah ta'ala madaxweynuhu markaa walaan dhamaatana safarkiisa uu gali doona dalkuna hor u soconay nabad iyo nolol intaasana ugu dhulada dardaarmaya markastaba ha u joojinina idinka ku dhinu dad tees ka dhiga dadkiina beenta loo sheegayo oo dadka laba wajiliyashana iska yaraaliya kuwan qod aan mabdooda cadeysan kar waayina ee ka xishoonaya ama ka baqday war calankan yaan uga baqanaya calankan ma qabiil baa calanka de Soomaali baa dadkii islaayay wuxuu hore dad dad games offer nin aan calankii Soomaaliyeed ba soo qaadan karin wari ayo wuxuu dunida Soomaali u sheekay wuxuu yiraahdo Soomaali baan ka hadlay oo waxan ka hadlaya badal xawaan ka hadlay horta mar qoraad uu socday wallahi mid noqo dina aan noqo ma dhaca Absalano Absalano balninka lagu dhahdo Soola ee ummada Soomaaliyeed la hadla ee islaantan boys kii wax lagu sheegay lagu leeyay gurigiisa Christmas Day baa laga xusaa lagu leeyay ee hadalkaa suuudda ku soo dhigtay wuxuu qabsaday Faarax Maalin Faarax Maalina adiga oo Cabdi Salaan adayo ummada Soomaaliyeed oo dhan madax ku saaray Faarax Maalin wariin hal jamaaya wa hal door Soomaali oo hadla halka fadhiya isagoo yaani Soomaali Kenyan oran mayne isagoo Soomaaliya oo hadana Kenya ku nool ayaanu ogolayn in yaroo khalado Soomaali loo geysto. Dabeetana heer wuxuu gaadhay inuu laado Faarax Maalin wuxuu taageeri jiray boqolkiiba boqol oo imika waxaan ka dhigay boqolkiiba shan iyo toban maadaama uu Cabdiweli Gaas ka dhigay zero ka dhigay bal zero ka dhigay bal dadka wax ku sameyn karis hawl zero ka dhigay inta aad wax ku sameyn karis dad qaar baa xilal ka madax xaalada ma gali karayso way gali kartaa laakiin saarinka jira ma aha dabcan wixii imika soo bilowday ma إن شاء الله تعالى وزيرنا هو كاذب بيل دكتور بيل هو كاذب ودولة راحوا لقطة حسنة لكن سما هستاو مدحون وجهل ليه وزيركن حالنا هوشي سوال وجرة وحماية شخص عضنا بلاي اللي بيحنا ما يشروش اللي ما يشرو تلقينا دبا عنا نقال قصدة مركز تلقي اسكاب بيني بلاي ودر نوتم تاسو وارن ما قارئ يدنا ما تلاقين حالنا وردل خروس عنيه
maaha maanta inaan xalana isku mashquulinayo, maalinba nagu mashquulisaan ummadda, maalinba dhinac loo jeediyo, dalku waa loo soconaya, dowladnimada loo samro, dalkana madaxweyne farmaajiya khayre may baabin. Kuwii baabiyey ka hadla, intaad muqdisho gudha kaalsootan meelaha qaar geesiyadaba looga yaqaan, ila dhegaysanaya muusashaanay oo kale sootan la dhegaysanaya qeybkii. Markaan ka arkay, intaan ka arkayno weligii baanan xukuumad iyo nin calanka soomaaliyeedsta oo xasaanada ummadda Soomaaliya qabiilku doonaano intaanu noole madaxeegu saalleeye isagaanu taageersana ka calankaasitu aanu taageerna waa annaga guddoonsanay. Waayo dee qaar baaba Arsenal ku dhintay iyo Real Madrid iyo Arsenal iyo anaguna number one taageerayaasha nabadii nool baan iyo xukuumadda maxaaba hadal badan iyo buuq buuq keenayba iyagaanu taageersanahay danta ummadda nabad iyo nolol danteeda wada danta dalkay wada madaxweynaha Idris wuxuu xidhan yahay shaqooyinkoodii bay ka yimaadeen qaraaxyadaasa ku dul dhacaya inamada askarta ciidamadaana iyagana loo qoro oo wax hala garab istaago oo moralka loo dhiso insha allahu tacaala. Waan soo bandhigi doonaa anigu arkaya mid muuse bixi u haysta mujaahid iyo dowlad iyo isaaq baa dowlada miyaan waran oo khaldanay miyaan wareersanay markaan kaa lamid noqonayo. Dee waa been baan lahay been gool lagu diday qaar baan riyo ku jiraan oo riyaalad baan ku jiraa riyaalad sugu waxa weeyaan ee xaqiiqadu waxa weeyaan gobonimadu sharaftu soomaalinimo iyo dowladnimo dowlada soomaaliyeedna waa dowlad. Marka kaasaan arkayaa waaranee ama binbudlaan isaga dhimanaya budlaan baa hore u socday samada maxaa maraydee nabad yaroo meel laga sameeyey daadan inta soomaali ma anfacaysata nabad waaba la sameeyey laakiin dowladnimo loo baahay adeegii dowladnimo dhamaa loo baahay hargeysan iyo afar maxaa lagu daray mayna suun bay ku jiraan weligood bay kajar baa ku jiraa. Marka hargeysa waa hargeysa soomaa hore dhada hargeysa sidana walaahina hal laami lagu daray shayar baa meel lagu daadiyaa dadna u kala daataa waaba xitaa sarfeygii wanaagsanaa ee berigii hore dowladnimada ka saartay baaba la soo wada cidhiibay afar gaari meel labaha isku dhaafaan mara doska ka dhacaya iyo wax wardadka beembe oo shaynta guri yar rinjiye mariyeen ay dhaahdaan hargeysa xidigaha maxaa maraydee xaggee dadku ka shaqeeya soo ko rigoowin guryaha hooyadood bariis ku doonta ee meelaha telesomint ee joornaalka soo baxa dhahdaan wallahi faysal baa hadlay waxaa lagu mashquuliyey faysal oo full of nonsense waxaa lagu hayaade dowladnimadii dadku meegaas kuma mashquuliga jiray maynala ma dadka dibadda la soo aadi jiray reer miyiguna deegaankooda maasha allah u ahaa oo deegaankana dowladdu ilaalin jirtay maanta deegaankiina waa burbur deegaanka macaa dowladdu baa reer miyiguna xoolahooda maasha allah bay ku jiri jireen kuwa magaalooyinka joogaana dowladdii u shaqo tegi jireen oo sidaa Itoobiyada bal eega aad joogtaan waa dhowantin boli mikeshana ku qaysan xitaa subaxdii qof kasto Itoobiyaan waa kuwa basaska saaran way shaqo tegayan hargeysa xaggeel waa shaqo taga isagoo qofku xitaa aqoon barte baa lagu dhanaya caaqil yar soo kaxaysa dan waxba maana jirin income soo spentrin meel waa shaqo tegayaan jirin bullaanka daalig xitaa shaqadii baaba imika laga qaadaya dikadooda yar ay ka xamaalan jireen baa imaaraad iyo balaaya baas loo keenaya iyo eshiyaad si waxaad garanay markaa dowladnimada adiga u baahan midnimaduna waa indhahaagi qofku waa nagu soo wareeriyey midnimaad ka hadlaysaan midnimadu da waa indhahaagi waadigana waa indha beesho marba gidaar baad ka soo qaaysa way tahriibaysaa maalma meel baad ka dhacaysa marka aan odhanin midnimo iyo waxa midnimadu waa muqadas waana lagama maarmaan dowladnimaduna ka daali maamuladana ka taageeree taabacsan dowladnimada okay laakiin kuwa beenta ee ruwaada ku sheekeynaya mana taageero dad badan oo taageerayaal bay leeyihin kuwaaba u fiirsada anaguna waxaanu taageernaa oo allah raxmaanka nagu ogyahay oo aanu duceynaynaa mar kastaba bartaaganahay waa xukuumaddan iyo ta kale timaadaba qaar kale waxaynu su-aalaya niyo xukuumaddan oo qudhan miya war annagu eeder midho geed saaran way soomaalidu ku maamala midho guntigaa ku jira midho geed saaran ooma daadiyo tana horta iminka arkayna tana si sharciya bay ku timi hadhowna si sharciya meeshaa kaga baxo kuwii kale yimaadan oonu taageerayna taasoo dee cadowguna idinku idin arkayaa iminka cadow baan ala daawanayaba midiyaan ku jirno halkaa iminka midiyaan ku jiro hadalkayga waa la qaadaya youtubeya la geynaya waa loo turjumaya amxaaraa loogu turjumaya nimankan maxay ka hadlayaan carabbaa loo turjumaya soomaali may ka hadlayaan iyaga dad mise kuwiina kale caytamaya dad kale ishaystaan bay odhanayan waayo ee horta ileen bukaan socod balaayada da waa soomaali mise odhanta soomaaliyadaba isku cadooba intaanan cadowgii kaleba gaadhinba waxaba ka soo kayo gaashaan baawa amxaarkiiba iyo carabtii iyo jawaasiistii iyo kenyaankiiba dee soomaali baawa taasuna waa taa intaanu noolayna waanu hadlayna xiiqna mayno cabdifataax bowdheri mawtaha daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roobeeray aad baan kuu salaamaya ibraahim waxaan salaana adigaa kulli barnaamijka inta dambe inoo soo xiri doono adigaan kuu daayey ducaana waan ku sii xidha insha allah bismillaahi alkariim ummadda soomaaliyeed meel walbay joogtay iyo waqti walbay u tahay aad iyo aad baan u salaamayaa keliya waxa iga dardaarana
yaan khalkhal laydin gelin su'aalaha la soo weydiinay qoraalada la soo qoray de ma aha qof ma aha laba yaani waa saddex telefoon waa thousands kumaan kum qof maxaa u hadli weyday ibraahinow arinta balad xaawo ka waran yaani niyadeenu waxa galay ba shaki danniga iska daaya shakigana iska daaya guul iyo gobnimo derbigii dhismihiisii waa la joojiyey raaqi kenyaanku way joojiyeen labadii madaxweyne way wada hadleen guddiyaa loo saarayaa horta soomaaliya tabalad xaawo taa kaga biyacaba waa qodob qodobka labaad waxay ku biyacabtaan arrintii qalbi dhagax intee in leeg bay dhaawac u samaysay dowladdeenna waxay u samaysay in tuug waliba intuu soo galo iyo khaa'in waddan waliba uu yidhaahdo qalbi dhagax qalbi dhagax nin hooyaa soo gelaya qalbi dhagax qalbi dhagax okay iminka balad xaawo waxaa laga dhigay meel eg waa nooc min tuugsi waa dawarsi ee balad xaawo balad nacas iyo ninaan hadli jirin iyo waxaan kuuri wuxuu yihi wuxuu yihi oday dallaayo la yidhahdo gabyaa maxaa inan gumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay oo gaadhba gaadh bedelay goortaha iyo nin goba tan isku soo gaadhay oo gaadhba gaad bedelay goor dambaa timiye social mediahii baanu waxaanu ka ilaalinaynaa tuug iyo khaayimiin oo dadka beenu sheegay afar saacadood hadan ka maqnaado xoogaa danaysto saasaan u furaa facebooka mase alla maxaa khaayin soo galay markaasuu qurxinayaa hadalka oo wuxuu ku leeyahay arrinta balad xaawo arrinta balad xaawo soomaaliya ee balad xaawo maa ka hadashaan soomaaliya waxaa waay bal warkaalay oo markaanu berberaa oo la qaatayba hadda waa la qaatay macal saldhigyo militari laga samaystay boosaasoo la qaatay markaanu waxa xaggaad ku maqnay miyaad hurudday bal yaa tuug miyaad hurudday waa adigan balad xaawo war soomaaliya oo dhan baa lagu maqan yahay baddeena marka sunta lagu aasayo miyaad ka hadashay weli waa adiga dadka ku xinaya arrinta balad xaawe chemical oo iminka ay dowladdu miyaad ka waraysaa adigu ninka lagu yihahdo shaydaan wisuseyo iyo soorow iyo cali xanuunow miyaa u sheegteen weli inay dowladdani ku jirto qaabkii suntii la aasay looga saari lahaa oo ay ilaa qaramada midoobay la kaashanayso weligii miyaa laydiin sheegay taa waa sun baa ku aasan baddeenna oo ay dowladdu iyadoo aan faanayn oo aan ku faanayn cabdisalaanow adigoo umadda soomaaliyeed baan u sheegayaa ayay ku jirtaa hawlaheedii in suntaa laga saaro xeebtaa lagu aasay ibraahim oo yarga raali ahow kolley iminka xanuunba halka kelmad ku soo qoray waa runtii dadka ilaahay dee garashada ma wada sin kuwii badda gatay wallaahi waa runtii allah ya cisi qofka hadalkiisa magaciisa uu dhaafo laakiinse qur-aankiisa allah ka akriy kuwii baddaba gatay ba maanta balad xaawo ku soo gabanaya ee sababtaba u ahaaba kiin inuu jeedkani maaha walaal balad xaawo de aada looma sii doonayo xuduud waxay isku beeganaysaa haddaan arrinka si toosaydan sin wax baddanay sheeganaysa borderkan borderka siiga ee badda iyo kan berriga inay isku beegtaan dabadna cabirka uu isugu dhaco ujeedku waa intaa laakiin isafkarad baa laga gaaray waanana lagu dayay guddi baana madaxweyne mar kale waxay ku odhanayaan qaar kale war intaa waan idinla soconaaday qaar kaleo qayra jabaan haysana adag wararo qabiilka eegiibaa sida war qaranka iyo qabiil miya iyo ma qaalisan iminka haddan maanta ku naano wallaahi cabdi ibraahim waxaan ogi wallaahi waa xaqiiqa oon been sheegay soomaalida runta way nacabtahay walaalkay baata marna inagu abtibinusona marna dee nin walaalo saaxiibkay baata haddaad maanta halkaas soo fadhiistay ibraahim aad tahdo tolaaye warsangeli baa lagu soo duuray warsangeli oo dhan baa ku daboola iyo qaar kale oo badan oo leh talo warsangeligi iyo xiisadaasay ka helaan mowda ibraahim wallahi inaan been sheegay maalinta haddaad tahdo xaqii warsangeliga war xaqii qaranko dhan baa maqan warsangeliga xaqoodii baa maqan wallaahi anugu maanta halkaas soo fadhiistay dhaha habar jara meel lagaga dhaca habar jeeladiiba way soo badanayaan mashadhan waa geesi geesi dhalay haya afar xiniyo markaan ahdo warmee qarannimada ee ka qaarsan habar jeclo iyaad wata warsangeligii waxba iyo habar jeclo marka laysku daro warsangeli balaas habar jeclo marka laysku daro qaran bay noqonayaan iyo soomaali oo dhan taasaa qiimo badan ayahu dee kuma soconaysaba waa inta xanuunsanaysa laakiin anagu inta wanaagsan baan jeclay marka kii badda gatay muxuu yihi maadigaagii deebta lahaa ee dibindaabyada geystay ayaan weliba dawna ogolan kii baddaba gatay baa maanta ka hadlayay balad xaawo ilaahi iyo warkiisa baar anagu warku baalamani laakiin dee waxaanu dhaqdhaqaaqooda nala socona iyo siday ugu hadlaan iyo maalinba meeshay sheekada u dhigaan iyo qabyaaladooda iyo qarmuunkooda baanu soo afjarayna
waana soo afmeerana waxaan walaal yar ku sii daraya maamulkan hargeysa maamulka hargeysa waxay dadka ugu sheekeeyeen ku sirxiyeen waynu goona dowlad bayn arrin sira baan rabaa inaan walaal oo sirba maahay waa xaqiiq dowladda turkigu mashruucii ka fulinaysaa gobolka lehda awgal haddaanay ka musaam haddaanay dee ka duwan oo aanay ka musmaasuqin waddo ka iman doonta from lubahaya to seylac meelaha seylac low yacaddo seylac iyo mashaariic kale oo ceelal iyo wax noocaas waxa u soo baas karaysay dowladda federaalka ah bal dadkani waalayaan mashruuc kasta oo soomaaliya u yimaada qaybtooda way qaataan ama dowlad jarmal ha noqoto ama mid turki ha noqoto ama eud ha siiso ama xitaa carabtu ha siiso qaybtooda way qaataan telefoonkana waa lagu wada hadlaa markaa dadkana la waalayaa nimankani qaybtoodana way qaadanayaan hadhowna dadka shacabka ilan dadkiibay meel ku godoomiyeen dadkiibay been u sheegeen waa xaqiiq waxa loo soo mariyey markaa walaalay waxay ku waashaan maalmahan waxay ku waashaan hay-ada yaryar oo iskama yacni ahaa oo malaa baaday ka rabaan de hay-adaha un ku waa naga baxaan miyaga un eri kara wari sagaal shiraarka yoontu meel badar soo saaray kuwaana waanu la soconaa kuwan muqdishona waan la soconaa cabdiweli gaaska meesha kasii socdana waan la soconaa oo isaguna maanta cabdiweli gaas wax kale isu nabi maayo waa dadkoo intu meeshii boobay oo aan wax horumarna samayn oo soo fidhiyey budland ayuu maalmahan arrinkan wuxuu yara isu yara nabaya waa isnabaya dadku yaanay hahalgani arrima noocaas war adiguna meesha waa dhaafaysa cabdiwelo waxaan rabaa cabdisalaal waxaan rabaa halka janiska inaan kelmad yar uga faa'idaysto ninkii inay ilay loran jiray xoog iyo xiniyo wuxuu hayay tigreega ayaa marba amar soo siiya dabeetana ogaadeenkii uu kasoo faraxashay reer la yidhaahdo jidwaar waa bertriyab iskuul ayuu iminka ku jiraa guryaha gebigaagaba adoo cabdisalaana haddaad labadaa reer mid tahay ood jidwaartay haddaad qof sheergarayso hooyadaa baa la xidhayaa aabbaha baa la xidhayaa reerkiina waa la xidhayaa guryihiina waa la wareegaya marka ninkii inay la loran jirina dagaalku ku jiraa waa reer jidwaaq la yidhaahdo ogaadeenkii de wuxuu dhameeyey halkaasuu iska kabilaabay marka walaal bulshada reer halkaa garow iyo boosaaso iyo puntland qaybtaana waan u ducaynanaa waxaan ugu ducaynanaa madaxweyne ama dabcan anugu guddoomiyaal baan idhahdaa idinkun baa horta madaxweyne loo kale un bay noqonaysaa nin wanaagsan oon dhaama allah raxmaanka hogaamiye wanaagsan kole hogaamiye waxbuu bedelaa oo cabdiweli gaas dhaama insha allahu tacala cabdiweli gaas failer buu noqday waa failer dadkaana waxba uma qabto isaguna waa weliba failernimada wuxuu dheeriyay waa traitor waa khaymo waa khayn khaymintu waaweyn leedarada waaweyn buu ku jiraa laadarada waaweynee u nugul amxaarada waxa markaa mid soomaalinimada iyo dowladda federaalka la shaqaynaya oo dadkaana u shaqaynaya oo dadkaa wixii loogu soo dhiibana gaadhsiinaya waxa meesha ka soo baxana wuxuu ku qabanaya in allah raxmaanka uga baryano inuu u keeno oo si nabada ay ugu dhammaato iyagana dabcan markaa walaalayaal nagama aha markaan leeyahay puntland iyo jubbaland iyo galmudug war wixii dowladnimada federaalka taageeraya ee calankan de puntland calankan ma diidana dee haba dee dustuskoodu ha bato laakiin madaxweynuhu waa kii soo booqanayay kuwan iyaga waxaanu gaar ugu sii haysana soomaalinimadooba ka cararaya ma oo dadkiina xanuun bay ku abuurayan iyadoo reer garowe iyo reer burco iyo reer geysa kala maarmay ayaanu waa sababtan u haysano waana riyo nin riyo ku jira waa taa laakiin iyagana waanu ducaynana allah raxmaanka ha ka dulqaado shacabkaas waa shacab fiican kuwa hargeysa iyo burca iyo boorame maafiyada iyo hadhgunaysi allah raxmaanka ha ka hor kaxeeyo iyo nimankan bilaa hanka ee garashadooda iyo arrinkooda dhaafilaya inan ha la xidho iyo dadkoo qabiil qabiil madaxa la isugu geliyo oo qoys qoys marka horeba qabiil baa lahaa qoys qoys madaxa la isugu geliyo aad iyo aad baan kuu salaamaya ibraahim waa mahadsantay allah yaciska aad iyo aad baan ummadda soomaali u salaamaya meel walba joogtaan allah idin xafido meel walba joogtaan dadka naga daawada youtubeyada hooyooyinka waan idin salaamayaa hooyooyinka soomaaliyeed ee la soo xidhiiday sida hooye uk ku nool oo buraanburta oo wadaniyada hooye kale oo calansida la yidhaahdo oo ustari ku nool oo inan fanaana dhashay aad baan halkan uga salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay jooganba waan salaamayaa walaalayaal fadlan wixii taliya tusaale ah bagekeyga qoraal waa noogu soo dhigi kartaan dhanka whatsappka qofka lambarkayga haya ama cabdisalaan isagoo aanna dhibin oon garaacitaanka badanin wuxuu samayn karaa inuu qoraal noo soo diro saasaanu ku kala qaadanaynaa wiil banaadir ayaan su-aal uga jawaabayaa xalay waan ku arkayay cabdisalaan jentelmaan baad usoo qoraysay hadal ahaa
aato waa la qaatay, aato iyo yeed iyo ceel berde lugahayga anoo Ibraahina ayaan ku soo maray, qabaailka degan baan kuu sheegayaa, gobolkay ka tirsantay baan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed aato calan baa laga tagay. Dhulka ciyaar ciyaar laguma qaato ummadda Soomaaliyeed, hadna ciyaar ciyaar looguma soo gudbo. Calanka Itoobiya haddaynu nacayno magaalada Baydhabo oo miyaa aragteen looga niikinayo hool laga shidayo, macal hablihii reer Baydhabo inta sidii hablihii Itoobiyaanka laga dhigay ay garbaha ka ciyaarayaan, garbaha saa uga ciyaarayaan war dalkan dee si kasta waa laynoo haystaa. Marka aato ayaa marayaro Itoobiyaana laga taagay, dalka waxaa laguma qaato. Midda labaad ood ku bishaaraysataana Itoobiya walaal, iminka arrinta Kiinya nimankii saraakiisha haye Tigreegu sidaan wararka hoose ku hayno way isku liitaan, allahumma salli calaa maxamed aad bay isku liitaan, hoos bay soo hayaan. Marka maadaama is hayaan Kiinyaay naga mashquuli bal adaa beryahan nastaye weeye sheekadani, Kiinya lafteedu way baqanaysaayo aad bay baqataa, gobolka waqooyi beri bay shidaal ka soo saaraysaa oo isleeda shidaal ka soo saarahayd shirkadu u qudiyaan. Dabeetana dhanna waxay leedahay Al-Shabaab aan iska ilaalinayaa, dhanna xuduud baan wax ku hagaajinayaa, baddii ay Murugan igula jirtay iyo deyrkan balad xaawey isku hagaajinaysaa. Calaa iyo kulli xaal waana laga horeeyaa, waana laga dambeeyaa. Waddankani dad buu lahaa. Raggan annaga oo idinla hadlayno aniga Cabdisalaana aan ahayn rag ka horreeyuu lahaa, wuxuu lahaa raggii iyagoo xamar jooga Soomaaliyeed, iyagoo xamar jooga SWL bay ahaayeen, warqad bay qorayeen, gaalkacyo u dirayeen, gaalkacyo waxay ku leeyihiin reer baadiyaan u dhiibnaa, reer baadiyu Jawhar buu geeyaa, warqadda wuu sii gudbiyaa, laba bilood bay socotaa. Iminkana warkaan u baahdo Hargeysa aan uga baahdo macal Muuse Shaanigan, Muuse Saamirigan aanu haysano madaxtooyadiisa haddaan war uga baahdo inaan joogaan la hadlaya waa telefoon, waa wax simbala. Dabeetana wuxuu leeyahy iminka wuu baxay, mar dhaweed waxaasu ku hadlay, shir siraayid buu qabtay, waa wax simbala. Bal isagu inamadiisa Muuse ha baaro Muuse, kuwaasaanu la hadalaanu dhahnaa maxaa haysaan, maxaa dhacay oo Soomaaliya, laakiin noloshu la gasho kule meeshan dee waan iskaga jiraaya, laakiin annaga kula shaqaynayna. Marka waxaan idiin sheegaya wax allaale, wax naga qarsoon, wax naga qarsoon. Habeen dhaweyd waan qoslay, nin baa wuxuu igu yidhi Soomaaliya oo garowa jooga, habeen sii horreysay wuxuu igu yidhi Cabdiweli gaasoo ay hable u heesayaan oo shiishado, shiishadu waa bahashan la cabo iyo wixii isugu duba dhacsan, kamaradna kugu soo qabtaa. Dabeedna anna waqtiga waan sii seexanayo, warmayaan ku yidhi waxnaa igu soo qabanna isaga iyo Ilaahay iyo maalinta aakhira la tegaysa, isaga iyo khaaliqa abuurtay ayay la tegaysaa baan ku yidhi aniga, waxaa igu soo qaban. Saasuu tumanayaa, waxay ku leeyihiin dee iminka casri baa la gaadhay, saasuu maan telefoonka kugu qabanaynaaye. Bal eeg haddawa gaaska ummaddan ayuu yidhi waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya Muusahaasi waa la mid. Marka aan halkan yar kula baaciyo sababta, micnaheedu waxa weeyaan dadkan la soo xiriiray horta waa xaqiiq Soomaali, micnaheedu waxa weeyaan fahm wax dadkan qarannimo u baahan way dareemayaan waxan, waayo kuwan meesha ku haya leftigooda bade waxaan way la socdaa inaanay arrinkan arrin shaqaynaya aanu ahayn. Marka way iska danaysanayaan meheradda arba iska haystaan, dhalinyaradu way ogyihiin in ay qarannimo, qarannimadii ka maqan tahay. Mar haddii qarannimo ka maqan tahay waa cunto bilaamira xabatay, cunto bilaamiraha dabcan dee dhadhan ma laha, dhadhan ma yeelanayso qabiil meel isugu tegay iyo qabiil yaro meel isugu tegay oo maamul ula dowlad baan micno ma samaynayso. Marka faqash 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 bay soo qoreysaa wanaa heede, haddii lagu xitaa lagu dhaahdo xaggaad maraysaa isma ogid yaa Soomaaliya, faqash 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 bay soo qoreysaa. Wariyow dadka noocaasa waxa la yidhi isagaaba dulman oo loo doodayaa, dad aan wax allaale qofku halkaa wuxuu fadhiyaa inuu cay soo qoro, xitaa intuu doodo halkaa ma soo fadhiisanayo, telefoonkiisa intuu furto anagu ma TV baanu haysanaa, ma home cable baanu nahay, maxaanu ku cabrunaynaa? Iskaga bax meeshan haddaad raalli ku ahayn. Deetana waxaaga ku hadal, waxaad tidhaahdaa aniga waxa la yidhaha heblaayeelaan heblaayeelaan, annaga kuu beenaynayna oo wallaahi mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku celinayaa Ilaahay bay igu og. Cabdisalaam wuxuu yidhi Soomaalilan waa maqaaxi, maqaaxi waxaa la yidhaha maqaayad, reer Koonfurow, reer Sacad Muuse la yidhaahdaa leeyihiin,
ujeedada uu u yiri ujeedada uu u yiri ayaan idin fasirayaa. 1900 ayaa la yidhaah cabdiraxmaan cali ba madaxweynaha allahu naxariis cabdiraxmaan tuur wuu dhintay, ma father of education ayuu la walaalahaa maxamuud axmed cali abiha aqoonta soomaaliyeed. Okay, cabdiraxmaan tuur marka muuse biixigaas ciyaal uu soo diray isagoo gaalo la fadhiya, niman gaala hargeysa oo maqaaxi la fadhiya, ayuu yidhi kabaha kala baxa oo kashifa. Deetana intay qoray ku qabteen bay dhahaan bixi kabaha. Cabdiraxmaan tuur wuu iga hooseeyaa maanta, wuxuu ku yidhi ma kabaha ooya qaata isagoo qoslaya, isagoo qoslaya. Deetana nimankii gaalada baa ku yidhi ma kabihi baa lagaala baxay. Markaasu waa inamay soo hagaajinaya, kuwa kalena waa lay keenayaa. Muuse biixi inamada daydayga ahi khaasatan cid kale ma ahayn, reer samatar bay ahaayeen, huuro weerar yabay ahaayeen. Uu soo diru yidhi kabaha kala baxa. Okay, cabdiraxmaan tuur labadiisii sannadood kale kabala baxaasi ku dhameeyey. Dabeetana in cigaal baa yimi, ina cigaal oday weyn buu ahaa, wuxuu yidhi war koonfuri way inoo soo talisayee aynu koonfur la midowno inaguna aynu u talinno. Saladi Sacad Muuse ku yidhi intay caadi ula shireen may kusigan waanu ku saaraynaa, dhaqaalaanu ku saaraynaa, waa 10 taajir oo reer Jabuutiya. Dabeetana waxay ku dhahdeen markii ina cigaal ay ku guuleysteen 1993 boorame, ummadda Soomaaliyeed waxaan kala hadlayaa waa taariikh, qof kasto ilaahaba igu oo qof kasto isaaqo ka igala soo doodayo waad haysaa lambarkayga bal igala soo dood. 1993 markii ina cigaal la saaray madaxtooyada way u gugleen annaga ha noodhanin, adoo nala doodi karin baad annaga wax noo soo qoraysaa, xana iyo waxbay sida tahay waa shaydaamad ibliisida. Dabeedna ina cigaal madaxtooyada u sharxeen, way u rinjiyeen, waa la ysku caayay. Niman tijaaro Sacad Muuse oo magacyadooda Ibraahim Dheeriye ay ka mid yihiin kulligood reer Jabuuti bay ahaayeen. Meesha ilaa iminkadaa dhibaatadu isaaqa kaga socotaana waa Jabuutida. Dabeetana 10 taajir ayaa xidhadeen lacag dalku gaar u leeyahay, balse u macaasheen baan kuu sheegayaa. Ayaanu samaynaynaa ina cigaalow lacagtaa waxaa tiraa shilin Soomaaliga dadka iska bedela. Dabeetana isaaqoo dhan misduu dhan yahay hartigan iyo istaafurla samaroon loo lagu daray kuwii safka galay, laakiin hartigan xoogaabay safka may gelin berigaa kuwan de warsingeligeen dhubaantaan. Marka saf baa la galay dadka keena kaaskiini oo shilin Soomaaligii kontonka in 500 ee shilin ee laanta waxa la yidhi 50,000 bay u dhigantaa. Lacagtii shilin Soomaaliga ahayd baa bilyan is noqotay. Deetana niman Sacad Muuse baa dhulkan ogaadeen iyo Soomaali galbeed xoolo iib kaga doontay oo ina cigala xidheen maadaama lacag ku soo daabacnay. Deetana naga suuq geynayna ilaa beledweyne dibila kaga soo iibsanayay. Waa dhegayso odagiina cigaalaha waxa lagu toortirgareeyey, odagiina cigaalaha waxa lagu toortirgareeyey taliyaha ciidamada cid kale ma qabsan kartoon Sacad Muuse ahayd. Bal ina cigaal hadduu dhaafay bal daahi riyaale muxuu taliyaha ciidamada uga qaadi waayey, bal Siilaayo muxuu uga qaadi waayey, bal Muuse muxuu uga qaadi waayey, bal taliyaha ciidamadan ay haystaan iyo saraakiishan ay u badan yihiin iyo hubka iyagoo ay haystaan, reer walbana waxay u haystaan kelmado ay isticmaalaan oo caadiya. Cabdisalaano kelmadaha waxaa ka mid a arab maarabaadsay haabaad odhanaysa. Dabeetana war ha dhegaystaane, dabeetana arab baadsay haa, haddaad arab tahay geesiyiin baatoo mujaahidiinti baata ayaay maarab waaba halgamayaashi adigu ciidamadaada u badanba saraakiil badan waanu ku siinay, arab baatay halgamaa baatay wuu iska fadhiisanayaa. Mid habar jeclaa baa soo xiixiqayo waxaa lagu odhanayaa adigu jeegaan baynu odhanay mid waalanta waanu ku doornaa waana doorataa. Ciise Muuse la hadlaya oo xiirsan kabar jira waxa lagu dhahay qadiyada ku dhimo qadiyada jeegaan qadiyadana ku dhimi rutin oo fili karto hay horoosano geesima gaaga xigaraana. Mid Ciise Muuse baa odhanaya warni waxa ma haysto berbera shamiitadii biyahaygii waxaygii cirkaa lay diray maxay haysaan. Waxaan aamu
subeer awal baatay waxaynu wada nahay ururka jiidalin jiidalin ha wa adoo jiidalin wa meelna leey ahmed kiyo degan dulbaantana leey ahmed adigo ceerga weligood may tagin odagii subeer awal haaba ku aasan baa lagu leeyo ciise muusa iyaga jiidali baa loo diray odayga yalla fiisi ku maqan yihiin iyaguna okay maxaa ku soo haray waxa ku soo haray in ilaahay waa beerka beeling isaaqan yar yar ayub waa dad sharaf leh waa ahlu duco waxba loo diraya waxa loo oranayaa dhageysta ha haddaanu saacad musanay waynu wada degnaa waa ka dee maxaa ya qadiyada somaliland ku dhinta waayahay waxay gelayaan safka istawuuda waa dad dhalo istawuu wada jira dabeetana waa la sii wadayaa war adigu dhegayso waa la sii wadayaayo waxaa la odhanayaa inn qolan gar xajiisba ayaa yarabu salaanaya soomaaliya calankay wataatiationalka iyaga waxa laga badiya hambar kastaba shanaan ibir baa la dirayaaba rekoordayaasha penaltiga shanta waa laga dhalinayaba iyaga waxaa waxa lagu odhanayaa calankay wataan marka la yidhaahdo ayuu anoo ibraahin soo gelaya maya ibraahinow waxa weeye in abti waxaad kala saartaa qadiyada somalilaannimada iyo waxaad kala saartaa muuse biixi iyo jeegaanta war 1994 waxa 1000 qof lagaaga dilay 10,000 qof waa calanka buluuga maanta markii doorashadu dhacaysana calanka buluuga baa lagu haystay adigu fahan anigoo ibraahin haba i dhegaysan waxaad fahantaa in cadowgaagu in uhelkaagu calankaa yahay cadowgaaguna uu yahay reerka maqaaxida looga shaqeeyo reerka maqaaxida waxa uga shaqeeya imikaan ummadda soomaaliyeed u celinaya qoyska maqaaxida haysta horta waa dhammaysay dood si fiican baad u sharaxday allah iyo ciise abtiyaashana waxaan leeyahay allah raxmaanka ha garan siiyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo caalankan maalin kastaba lagu diliyay xamar bay doonayaan oo boog la gadhigay waxaan jeclaan lahaa niw warsangeligeena maxaa lagu dhahdaa iyo ciise iyo samaroontii durbaanta intii ka odhan waad sheegtay ku addaa ka tigin ha waxa lagu yidhaahdaa kun warsangeli waxa lagu dhahaa allah dad maalin dhowna dekad maalin dhowna dekad baanu idinka dhisi doonaa laas qoray macal odayga siilaayo ayay reerkan sacad muuse soo kaxeeyeen oo tiqintiqiyeen oo aan safarba geli karin laas qoray bay keeneeno jaajuur yar buu meel dhiga deetana wuxuu ihi waa anigaa dhagax dhigay dekadii waa dekadii laas qoray deetana iyaga waxa lagu yidhaha waxa weeye dekadaasaa laydin dhisayaa iyo laami okay qolyaha dhulbaanta waxaa la yidhaa in taariikhda daraawiista ayaanu hirgelinaynaa taariikhda daraawiista ma sacad muuse hirgelinaya war waa maqaaxi dadku ku shaqeeyaan nin weyno odaya oo halkaa qolada samaroonokay horta qolada gabooye ilaahay khayra siiya iyaga waxba lagu dhahaa waanu idin saamaxnay oo inta laysu cawaandigareya la dhaha waanu idin saamaxnay ma dembi bay galeen ma dembiilayaalba anugu dee ma garanayo iyo meelay dembi ku galeen toona iyaga waxa lagu dhahdaa waanu idin saamaxnay ma hadli kartaan wallaahi iyo billahi iyo talaa waxay u geysteen dowladdii faqashtii baa raacnaa faqashtii markaasaa iminkana dhex joogtaan oonu iska aamusannay qoladan samaroona waxa lagu yidhaahdaa waxa weeye iyaga waxa loo adeegsadaa qaaba reer la yidhaha makaahiil iyo maxamed case waa saddex uloo waa saddex tiiroo waaweyn marka habar cafaan makaahiil iyo maxamed case habar cafaan waa layska daayaa deetana qoladan reerkan maqaaxida haystaa waxay isticmaalaan inay doorkan waxay wataan saylici deetana waa maxamed case makaahiil oo dhambi markaa mucaarid buu noqonayaa dabeetana waxa la odhanaya maxaan casow ma arkaysaan ha habar cafaan soo kaxaysta waxa weeye kursigii naasay makaahiil diidan yihin falsafada la isticmaalaya waligiiba waa la dhisaaya weligiiba waa la dhisaa weligiiba waa la dhisaa war annagu ummadda soomaaliyeed wallahi waxaan run ahayn kalama hadalla ilaahay bay igu midda labaad ereygan qabiilka markaanu sheegayno waa sida ay wax ku fahmaan haddaanu hadalka dhowrnoonaan
kuwa iska dhigi jiray wariyaasha walaalayaal waxa weeyaan marka barnaamijka marka beel beelaha soomaaliyeed ka mid a waxba ma asturno beeshaanu sheegaynaa qofkaanu sheegaynaa halkuu galay baanu sheegaynaa waxa loo jeedaanu sheegaynaa igama aha markaan hadlaya inaan sacad muuse necbahay laakiin sacad muuse danta soomaaliyeed waxay ka doorbideen baaniyaaliinta wax la odhan jiray baaniyaal waa hindi tukaana haysataa hargeysa iyagaa keeni jiro abbaan ka ahaa 1800 berbera sacad muuse carab keeni jiray iyo bulxaar oo odhan jiray macmiil iyo abbaan sacad muuse waxay jecel yihiin intaras lacagnimo ah daddhoofintii soomaaliyeed odaygaa maxamed xaashi la yidhaahdo ee iminka mansoor hotel walaalkii leeyahay aabbihii oo reer jijiga reer dirdhabaa ayaa dadkii la yiibin jiray afrikaankaa ka qayb galay bulxaar guulahay ka dhoofin jiray waa reergeli marka igama aha inaan anigu waxaan ku hadlaa waa taariikh sugan qofka dabagalowna waad helaysaa laakiin waxaan idiin sheegaya reerka sacad muuse la yidhaaha maqaaxi bay furteen maqaaxidaa habar jeclaa uga shaqaysa garxajis baa uga shaqeeya oo calankaa lagu eriyado dhulbahanti iyo wasangeli baa shaqaale kaa waa maqaaxi wuxuu isaaq iskula soo ururayna maqaaxida aynu difaacna hadda qarnimada somaalilan annaga laku haystana laku caayayo waa reer dhan oo kule maqaaxida aynu difaacna war maqaaxidana reerbaa haystaa qarankaa soomaaliyeedda waxa noqdo inaga daaya hablihii garxajis ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa cabdisalaanow ayaa guryaha ka ooyaya eenu imaamtiga ahayn ee aan aqoon u lahay weliba oo c i dda loo qoraya umadda soomaaliyeed way maqlaysaaye c i dda loo qoraya ina muuse califurur oo gurigoodii ka ooyay soole balcarha laygu kaalayo waa ina muuse califurur abwaankii weynaaye taariikhyahankaahaye muuse califurur baa dhalay ee ilaa 80-kii ilaa 90-kii reeryorgas laga dhegaysan jiray murtida maanta iyo muuse califurur gurigoodii hargeysa ayay ka dhex ooyaysaa ilaahay baan kugu dhaariya ma waxbaa hadhay war gunnimaa lagu nool yahay waxbaa ku meeraysanina dowlad somalilan la yidhaha dowlad somalilan war qoys ayaa loo shaqeeyaa hadda eg tusaalaan ummadda siinaya caawa haddii aad bal ay run tahay inanka habar jeclee soo taariiba ee magafuu qabsado waa la garaacaa dabeetana magafuu markuu garaaco hooyadii oo burca joogta adhi iibisa ama jagooyin iibisa usoo dirtaa ka arabna la mid laakiin inanka sacad muuse waxaa la dhahaa wasaaradda dibidejinta iyo wasaaradda heblaayo shaqaalihii ka shaqaynaya isu geynaya lacagtoo kuu soo diraya annagaa ku aragnay yurub anoo ibraahinaa ku arkay shaqaaladaha wasaaradahaba ku filan eg marka dee inamada eg tahriibtii waa lagu wada jiraa laakiin ha lagu wada jire siday isu leegii bal kuwan habar jeclo iyo kuwan carab iyo kuwan garxajis hooyadooda adhi iibisidaa soo diraysa laakiin kuwan sacad muuse simbal qadiyadii iyo halgankii dhammaa ee lagu jira halgan kale ay ka sheekeeyaan muxa dowladdii loo duminayay in maqaaxi reer leeyahay anigu anigu lahaa war waxaan isaaqadanay wixii aanu waxaygu wuxuu ku soo ururayba gebigeeguba inaanu maqaaxi reer leeyahay oo reer rushdan ama silaahi ha yimaado ama cirahaas hadduu imanaya xitaa kii yimaadaaba in maqaaxidaa la wada difaacaba waxaanu laabta garaacno dowlad baanu duminay halgamaa mujaahid baa waxeeg waxay ku soo ururtay biyo waxay soomaali ku maamaada biyo goro goro meel godan bay isugu tagaan waa taasoo aad arkaysaa shaqaalaha si toosaba xitaa laysu buquujinaya inanka yaree soo dirsadeen ee samaroona idhaahdaan maxaa la yidhahdaa waxa hebel barkad iyo waxbaa lahada sharmaarka iyo wax waa qof uun iyaga un waa dee iyagaa ku shaqaysanaya waayo maca reer awdal reer togdheer meesha la yidhaahdo sool sanaag wallahi inaan isku sir oogu qaybin shaqaalaha gebigoodiba gebii la dhaafa mayso dadka waxaan sameyo maqori bay saareen maxaa ila aniga kuwan iminka reerkayga reer qeera jabaan baanu bixiyo habar jeclo iyagu waaba qadiyada ku dhintaa iminka briya waxaan moodaa inay soo hirmiirsanayaan jeegaan baynu isku nahay waxnu caas hargeysa imanaya oo mid kasta afka dheeraanayaba dabeedna meel baba halkana waaba naas reer jagayaba oo dee reerbaa wixiiba marka bal intaan reer difaaci lahaa anigoo qarannimo helaya maxaan qoys u difaacayaaba ma waxaynu sharafteenni iyo karaamadeennima dhaafsanaysaago inaynu ku wareegno hal qoys oo aynu hal qoys isugu soo kobno qolyii garxajisna iyaga kudha waxa la mariyon waa iyagu lii xamar oo xamar bay doonayaan waxay xuquuq lahaayeen haddii macaal dumarka la xidhayo dumarkii laga hadli lahaayo arrinkaas halkaa ayuu ku soo ibraahim taa u sheegayna waa dha ciisii baad ka yartasay laakiin ciise walaal
jabuuti bay joogaan oo waxana adoomas interest garayaan wasiirkooda ra sports qiimar marba wax loo yiri dhiibaayo la dhahdaa wararkaaga iyo meelahaaga ayaad waxaad ku dhay wasiirkiina arag niyada iska qaata dawa ku asoo iyo xaqan kale ay ku mashquulsiin nimanka dabcan dhulbaantana siyaasinta ka xumaaday taariikhda darawishta maba qorayaan darawishku waa lagu horcayibo darawishku deereen iyo darawishku isku sidkan yihiin waa isku taariikh waa kanoo indhaynta difaaciye waa kanoo kan maqaarsaarka ee baarlamaanka loo dhiibtay lagu dhaa baashay bal xasaacade walaan anagu cidnaba dhaafin waxba ma ogaba waxbaba gabadheer baa meelahan lagu siiyo hargeysa meelahan lagu diriyo sawir dee dhulbaantun baat magaca dhulbaantun baabinaya hadduu dhulbaanta sax yahay intuu ku wareegayo guri barwaaqaa hablaha markuu caayo waxaa sayidku muxuu ahaa muu sayid ka hadlo guri barwaaqo sayidku wuxuu ka dhigayaa nin fooran oo ajaanib oo qalaalacay ma sayid baa caylaha talabaad guri barwaaqaa sayid gaari karaya hadduu nin rageedii ay kaa dhulbaantay kuwa meesha jooga haddaanay ari ahayn lagu shaqaysanayo nin qudhaa la arki lahaa oo dhulbaantaay oo hargeysa joogo yidhaahdo war hablahana wuu caayay sax waa dhaqan xuma laakiin sayidkii maxaa u geeyey oo gabaygan u dhilan rog yuleed sayid baa dumar gabay ku caayay war sayidka raggaysaysan jirin laakiin sayid gabadha caayayna maana arag xuquuqda dumarkaanu dooday iyo adigaaga adigu ku dooday adigaa gaal noqon lahaa inkastoo iminkaba waxaad haystaa anaan garanay marka kuwaasuna waa kuwa qolyahan warsangelina dee adigaa sheegay oo waxaa lagu dhahdaa malaa waxaa laydin dhisayaa baashi wax noocaas ilaan qayb baa aaminsan markaasaa u hadlayna waa leh dadkan qaar baa dee aaminsan dhulbaantaha qayb qadiyadan iminka qaar aamininba qaar warsangeliya baa la aaminay qaar samaroon aan agaba furfuri karayninba wade beentan beenta muxuu yihi ninkii hitler oran jiray ugu celceliya runba way kata maxaa noo qura noola yaabaysan isaago qura maa hadda waxan qaybaaba la aaminayba oo beenti caadiya oo kore nio soomaaliya maxaa jiro oo saas wadaatan maxaa jira waa xaafad baa meherad xaafadeed weyaan dhibaatona soomaali dhan wada haysta waan kaaga baxay ibraahim oo aad oo maadsanta walaal ummadda soomaaliyeed halkan waxaan uga sheegaya cabdisalaanow horta meel kastaa joogtaan waa salaamin tihiin ducadanana soo raacaya insha allah biidnillahi alkariim annaguna waan idin soo ducaynaynaa allah idin xafido allah idin karaameeyo inta xanuunsanna oo soomaaliyeedna ilaahay ha shaafiyo caafimaad ha siiyo laakiin waxaanu idin leenahay ummadda soomaaliyeeday annagu daacad baanu idiinnahay nin iska dhiga wax oo haddana ummadda soomaaliyeed aan maalin wacyigelin karin oo aan maalin qodob ka hadli karin oo aan xalaal iska dhigi karin ha dhegaysanina waxa ugu dambeeya oo aan idiin sheegayaa waa cali xanuun iyo kufsiga siyaasadda waa su-aasha waan kaga tegayaa waan ku bilaabay waana kaga tegayaa cali xanuun iyo kufsiga siyaasadda iyo ninka dadka waxaan ku tahay arrinkaas uu dhammaanaya laakiin iska ilaaliya waxaan kaloo idiin sheegayaa cali xanuun haa insha allah biidnillahi alkariim beled xaawana walaalayaal dowladi maaha ibraahin oo life facebook idiin soo galo idinla hadlaya dowladi waxay ku hadashaa af diblomaasiyadeed telefoonay dirtaan madaxweyne tu madaxweynaa wada hadla wasiir arrima dibadeed mid arrima dibadeed baa wada hadla guddoomiye gobol guddoomiye gobol baa la hadla nidaamkii dowladdu way ku jirtaa ma waxaynu barannay social media maynu kusoo qorinaa may hadasho may hadasho may dowladdu adiga kula mid maaha aniganay la mid maaha wararka lagu kalsoon yahayna annagu markaanu idiin soo helo waa naga deg deg idiin sheegnaa ilaha il kasta oo war ku xidhan yahay hadduu idinka galo xafiiska muuse saamiri war wallahi halkaasaa nagu soo dhigaynaa oo aadna soo weydiisaan ku iimaansada taa iyadoo runa weliba oo aan been ahayn oo cidna beenin karta aanay jirno eg haddaan muuse saamiri war idinka soo sheegno dee qaar taageerayaadna beenin kari lahaa laakiin nama beeninaya marka markuu soo dhigo xafiiskiisa uu madaxtooye ku sheego waa guri uu taliye qaybeed morgan oo ahay dhistay oo isku dawakhay oo aan waddaba lahayn oo qolo xabashiinay daba degan tahay gurigaa laftiisa warkiisa ayaanu haynaa oo ummad soomaaliyeed noo joogtaa waddaniimi markaa sidaa walaal ku biicaba beled xaawana arrinteedii way degan tahay wuuna joojiyey kenyaankii dhismihii ciidamadiina dib buu qaaday guul iyo gobonimo meel kastoo joogtaan allah idin xafido annagana allahna xafido noo soo duceeya waan idin soo duceynaya wasalaamu calaykum waraxmatullah